جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا الله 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 أكبر الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي سبحانه وتعالى اللهم أهدنا مكان كان بركيسان إنونا كلمي الله تبارك وتعالى مدنتي خير لنا إلهي وحوالي سنين تبارك وتعالى فضل يقول كينونا بركينا انت كدير كلن كان وقول مدي أن نبيل والغضبان جرني أن نغضبان جرني قبلها مسلمات ومقالة نيروبي كله خاصة مدارستا وحان صوغ بيل والمصوغ الغامين جرتي مظلة المدارس القرآنية وحان مانتا إنه مطيها أما إنه قرآن كلمة شيخنا شيخ محمد عبد عمر إلهي سبحانه وتعالى أحفظيه كلمة ومشيخنا إن شاء الله تعالى مانتا إنه طلق وحيدها حسن الخاتمة أنا جينا وموضوع مانتنا ومسوي لي إلهي سبحانه وتعالى مباركيه ومانتنا وكفى بيزمنا وحان كسو دويني يا شيخنا فليتفضل مشكورا ماجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر الأخوات، كلمة عنوان كذا سيدا ولالكن الشيء وحوي حسن الخاتمة أما الخاتمة الحسنة خاتمة wanaagsan marka la leeyahay waxa dhanka kale yaalo ka soo horjeeda khaatumada xun. khaatumada waxa laga wadaa ruuxa noloshiisa adduunyo marka uu ka tagayo ka sii socdo maxaa ugu dambeeya oo uu noloshiisu ku dhammaanaysaa oo isagoo samaynaya ama haya ama gacanta ama lugta kula jira uu ku dhiman doonaa. maxaa camala, maxaa caqiida ah, maxaa dhaqan ah, maxaa arrimihiisa ugu dambayn doono camalkiisa lagu khatimi doonaa. waxaan shaki ku jirin oo aan la isaga sheekaynaynin in la isxusuusiyo mooye
inay naf walba dhimanayso sida rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay kullu nafsin daa'iqatu lmowt naf walba geeritii dhadhaminaysa way laa maxaala shaki ma leh waa xaqiiqo aan cid ka doodaysa jirin gaal iyo muslim yar iyo weyn wax dood ka qaba ma jiro in la dhimanayo su'aasha u baahan in la isweydiiyaa waxay tahay haddii aad dhimanayso oo qasab ay tahay oo alla qadaray inaad adduunkan dhaafayso calaa ayi asaasin tamuut wa calaa ayi camalin yukhtamu laka maxaad ku dhiman camalkeesee ugu dambaynaya acmaashaada taasi waa su'aal weyn oo aad in laysu weydiiyo u baahan li'anno ruuxa mustaqbalkiisa aakharo wuxuu ku xidhan yahay kolba wixii camalkiisii adduunyo lagu khatimo khaatmada ugu dambaysa waxa kuugu dambeeya ee markay geeridu kugu imaanaysay aad samaynaysay ama aad rumaysnayd ayaa mustaqbalkaaga aakharana ku xidhan yahay wixii hore ma ah saas daraaddeed baa waxaan u tegi doonnaa nebiga sal lla lay waslam xadiidkiisa xadiid sahl ibnu sacdin fii saxiixi albukhaariyi wa muslim uu nebigu yuhi sal lla lay wasalam innama alacmaalu bilkhawaatiim acmaasha la sameeyo kulligeed waxay ku xidhan tahay oo asaas u ah khaatumada camal waa khaatumada un maxaa kuugu dambayn doona taasay wax walba ku xidhan yihiin inta ka horraysa waxaad samaysay iyo waxaad ku hadashay iyo waxaad la timid kulli waxay ku xidhan yihiin maxaa kuugu dambeeyo oo camalkaaga lagu khatimay maxay geeridu kuugu timid maxaad ku dhimatay maxaa kuugu dambeeyey taasaa asaas nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis far badan baa kaga sugan masalada iyadaa qur-aankuna isaguna waa tilmaamay oo ayada qur-aanka ka mida tilmaamay saan u tegi doonno ruuxa inay dhici karto noloshiisa inteeda badan inuu camal hayay oo khaatumadiisii ay ka gedisnaato camal fiican buu hayay khaatumadiisiina waxay noqotay mid xun buu ku dhintay camal xun buu hayay noloshiisa inteedii badnayd khaatumadii iyo gebagabadii baa wuxuu ku dhintay camal fiican marka arrintu khaatumada kama soo hadho xadiidka cabdullahi bni mascuud radia allahu tacala canhu waardaa fi saxiixayn ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal lla alay waslam cabdullahi bni mascuud wuxuu leeyahay xadaanaa rasuulu llahi sal lla alay waslam wahuwa asaadiqu lmasduuq rasuul ilaahay baa noo warramay isagoo run sheega ah mid la rumeeyana ah wuxuu nebigu yidhi sal lla alay waslam ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman nutfa mid idinka idinka mida abuurkiisa waxaa lagu kulminayaa uurka hooyadii 40 beri isaga oo candhuuf mani ah dhibic mani isagoo ah uma yakuunu calaqatan mila dalika 40 kalena xinjir buu noqonayaa uma yakuunu mudqatan mila dalik 40ka saddexaadna xinjir waxaan dhihi lahaa wuxuu noqonayaa cad hilib ah oo afgelis ah ayuu noqonayaa 40ka saddexaad saddexda afartanaad markuu dhammaysto uma yursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fiihi alruux malag baa loo soo dirayaa markaasuu nafta ku afuufayaa nafta gelinayaa wa yu'maru biarbaci kalimaat malaggaa waxaa la amrayo xagga rabbi looga soo dhiibayaa 4 weedhood ama 4 kelimo
afarta kelima waxa way bikatbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyun aw sa'id waxa leeyahay malaga waxaad qortaa risqiisa wuxuu samayn lahaa qor ajashiisa iyo cimrigiisa intuu leeyahay qor inuu ahlu naar yahay inuu ahlu janno yahayna qor inta markuu nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam baa wuxuu yiri walladhi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli al-jannah hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitabu fay'amalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha waxaan ku dhaartay allah mid xaq lagu caabudo uusan jirin isaga mooyee ayaan ku dhaaranayaa midkiin wuxuu samaynayaa dadka ahlu jannaha amalkii janno lagu gali lahaa oo ilaahay ridihiisa lagu heli lahaa oo khayr iyo daaca ayuu ruuxu samaynayaa waqti dheer oo noloshiisa kamid ah amalkaas ugu dhex jiray hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa dhira' isagiyo jannadii mar aysan uba dhaxayninba ilaa dhudhun mooye yani wax yar baa jannadii u dhaxeeya wax yar baa isagii jannadii isu jiraan yani amalkiisii baa gabagaba cimrigiisii baa gabagaba amal khayrana wuu soo hayay jannadiina qarkayba u saarantahay fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha wixii horay loogu qoray ayaa marka ka tanbadanaya oo ka qaalib noqonaya oo u dhaqaya markaas wuxuu bilaabayaa amalkii ahlu naarka cimrigiisina waa gabagabo oo geeridii baa qarka u saaran cimrigiisa intiisii badnaana amal khayru soo hayay oo ilaahay raali ka yahay oo amalkii jannada lagu gali lahaa markuu wax yar u jirsaday ayuu isrogay oo isbedelay amalkii ahlu naar ku bilaabay wuu ku dhintay sidaasuu naarta ku galay wuxuu nabigu sallallahu alayhi wasallam wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar mid kala wuxuu samaynayaa amalka ahlu naar ku cimrigiisa ku qaadanaya gaalnimo iyo shirki iyo bidcooyin iyo dunuub iyo macaasi xumaantaasuu qasanaya حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع إساقي النارتي مراين يعني لولن با إني سوچرين با لولن wax ka yar qarkaba u saaran yahay inuu naarti galo oo inuu dhinto oo naar galaba ay qarka u saaran yahay fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhuluha markaasa wixii hore ugu qornaa ee ilaahay agtiisa ugu qornaa baa marka ka tan badanaya kitaabkii hore loogu qoray iyo qoraalkii markaas isbedelaya amalkii ahlu jannuhu bilaabaya markaas ku dhimanaya jannadu sida ku galaya u fiirso ruuxii cimrigiisa intiisa badnaa amal ahlu janna soo hayay oo daaca iyo wanaag soo hayayna akhi marka ugu dambaysa khaatumadiisii markay isbedeshay oo xumaan uu ku dhintay saasuu naar ku galay kii cimrigiisa intiisa badan xumaan soo hayay oo markii geeridiisu soo dhawaato intuu isbedelay khaatumadu u fiicnaatana oo wanaag ku dhintayna jannu sida ku galay muhiimadu maxay tahay marka muhiimadu waxa weeyaan khaatumadaada iyo waxa noloshaadu ku dhamaato baa mustaqbalkaaga ku xidhan yahay horay waxaan ahaan jiray iyo waxaan soo sameyn jiray iyo waxaan fali jiray iyo waxaan rumaysnaa iyo waxaan ahaa kulli dalika imow maxaad ku dhimatay way su'aasha khayr baad ku dhimatay iyo taaco iyo wanaag mise waxaad ku dhimatay shar iyo xumaan iyo macsiyo iyo dunuub baad ku dhimatay في صحيح مسلم كذلك وحا كسغان من حديث أبي هريرة إنه الرسول صلى الله عليه وسلم إن الرجل لا يعمل الزمان الطويل بعمل أهل الجنة روح وحو سمينا يا وقت دير زمن دير وحو سمينا يا عملك أهل الجنة ثم يختم له عمله بعمل أهل النار مدة دير مركو عملك أهل الجنة سوهي عملكيسو وحو كل ما أنا يكو جوابا يا أو خاتمديس نقونيسا عملكي أهل النار سقو عمل نار لوغا لوغتا كula jiro qasanaya ayaa malakul mawdi geeri u timid sidaasuna ku dhimanaya saasuu naartii ku galay wa inna ar-rajula la ya'malu az-zamana at-tawila mid kalena waqti dheer buu wuxuu sameeynaya bi amali ahli an-nar amarki naarta lagu galiya
ayuu waqti dheer samaynaya muddo dheer oo zamankiisa cimrigiisa kamida waxa ugu dhex jira thumma yukhtamu lahu 'amaluhu bi'amali ahli al-jannah markuu gabagaba joogo ayaa ilaahay wuxuu waafajinayaa inuu amal wanaagsan loogu khatimo gabagaba wanaagsan inuu ku geeriyoodo sidaas uu jannada ku galaya ayuu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wa salaamu alayhi sidaas daraadeed waxba ruuxu inuu ismahadiyo ma aha in la mahadiyo la amaanana ma aha ilaa la ogaado muxuu ku dhintay inta hore dhan xalkiisu waa gacan uur ku jirta waa waxaan la garan karin waa muhiimadu wax weey muxuu xalkiisu ku dambayn doonaa hal ajabin marka waxbana yuusan ku muxuu ahay ku ajabinin ruux amalkiisu ila aad ogaato maxaa arrinkiisu uu ku dhamaaday sidaasina waxay ku soo gaday xadiisu Anas oo Imam Ahmad iyo qeyrkii ay soo saareen oo nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam la alaykum alla ta'jabu bi ahadin hatta tanzuru bima yukhtamu lahu waxba ruuxna amalkiisa hal ajabina alla taa'a badana oo khayr badana oo dadaal badana oo muxuu ahaay waa ahlul janno oo waa ahlul khayr waxba amalkiisa hal ajabin ila aad ka ogaato maxaa amalkiisa ugu dambeeyay oo ku dhintay taana waxa uu la qiyaasi karaa goortii uu la ogaado dhimashadiisa ala ay amalin oo ku dhintay marka uu la qiyaasi karaa inta ka horeysa ruuxna amalkiisu yuusan ku ajabinin waa mid la leeyahay ruux nool jannaha uga marxaati kicina ha u qirina inuu ahlu janno yahay ruux noolna oo nas aan loo hayninna ha u qirina korkiisana ha kaga marxaati kicina inuu ahlu naar yahay ila la ogaado wuxuu ku dhimanayo ruuxan laana waxa hadda uu sameeyay inuu isbedela dhici karayso khaatumadu u fiicnaato haddii khaatumadiisu fiican tahayna waa fiicnaaday haddii khaatumadiisu halowdana waa halaabay nabigu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi misaal buu ka bixiyay arinta iyadoo xadiis baa tusaalacad ka bixinay oo nusuusta iyada ah fahamkeeda si cadaynaya wa xadiiska Sahl ibn Sa'd al-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu wa ardaa wuxuu leeyahay Sahl iltaqa rasuulka sallallahu alayhi wasallam iltaqa huwa wal mushrikuuna nabiga iyo gaaladii baa kulmay dagaal baa la isaga horiyay nabiga saxaabadiisii wata iyo gaaladii colaadu kala dhaxaysay ayaa dagaal isugu yimid iyagoo dagaalami raba wa fi asxaabihi rajulun la yad'u shaadatan wala faadha illa tabaaha yadribuha bi sayfihi saxaabada nabigana waxa ku jiray nin ruux fiiqay iyo ruux cararay iyo mid falaagoobay midna aan ka tagaynin mid walba intuu ka daba tago buu seeftiisa ku dhufanaya in dagaalyahan ah oo haliyay ah oo aad u dagaalamay oo maalinka gaalada wuxuu reebay inay jirino aad u laayay oo mid cararay iyo mid fiigay iyo mid falaagoobay xataa uusan ka baxsanin ku kale iska badhaaf ayaa saxaabada ku jiray maalinka isaga saxaabadii markay arkeen ninkan sidoo u dagaalamayo iyo dadaalka uu bixinayo waxay yiraahdeen ma ajza minna ahadun kama ajza fulan maanta hebel hawshu qabtay iyo wuxuu inaga guday iyo dadaalku sameeyay cid sameeyay ma jirtaba maanta hebel baa wada qaatay wixii khayr meesha yaalay hebel baa wada qaatay ninkaasi maanta wuxuu inoo taray iyo khayrku umada u soo hoyiyay iyo dadaalku bixiyay wax la maqlay wax la arkay toona ma aad bay u amaaneen oo amalkiisii wuxuu sameeyay ula qumanaaday saxaabada ridwaanullah oo ajabiyay markaas nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri huwa min ahli an-nar ninka aad sheegaysaani waa ahlu naar buu nabigu sallallahu alayhi wasallam idinka waa idin ajabiyay dadaalkiisa iyo dagaalkiisa iyo geesinimadiisa iyo waa idin ajabiyay sidoo u dagaalamay laakiin ninku waa ahlu naar buu nabigu sallallahu alayhi wasallam ajeeb waa wax la yaab waa la yaab marka nin raggi kamida wuxuu yiri ana saahibuhu ninka ana maanta la saaxiibay buu ninka ana xaalkiisa dabagalaya arinkiisana soo xaqiijinaya ninkan dadaalkan bixinayo hadana nabigu waa ahlu naar waxun baa soo bixi doona laakiin bal ninkii arintiisa ana soo hubsan buu ninkii uu raacay oo uu dabagalay meeshuu maraba waa maraa dagaalkii baa lagu jira meeshuu maraba waa maraa waa u fiirsadaa wuxuu sameeyay wuxuu ku dambaynayo fajuriha ar-rajulu jarhan shadida
ninkii isaga ahaa dhaawac adag baa soo gaadhay nabar culus ayaa soo gaadhay markuu dhaawacmay ayuu marka intuu adkaysan waayay buu fastacjala almawta geeridii buu degdegsaday yani nabarkii buu adkaysan waayay markaasuu wuxuu is yidhi maabad iska dhimatid bood geerida macnaha aad yani dhimashada soo dadejisatid فوضع نسل سيفه على الأرض وذبابه بين ثدييه ثم تحامل على سيفه فقتل نفسه markaasuu wuxuu sameeyey seeftiisa birteedii afka ahayd intuu dhulka qotomiyey oo uu darafkeedii afaysnaana uu kor u soo taagay ayuu aayar isku qaaday oo isku xambaaray markaasay seeftii intay gashay bay dhanka kale uga baxday naftiisii buu dilay yani waa dhaawacmay dagaal buu ku jiray waa dagaalamahayay dhaawacii buu adkaysan waayey naftuu iska qaaday waaba isdilayba isagaa gacantiisa isku dilay ninkii markuu arkay ninkanoo isdilay ninkii daba socday ee ilaalinayay markuu arkay ninkanoo isdilay ayuu soo baxay oo rasuulka u soo orday sal alay wasalam markaasaa wuxuu yidhi ashhadu annaka rasuulullah wa qasa calayhi alqisa waxaan qirayaa oon markhaati ka ahay buu yidhi inaad rasuulka ilaahay tahay inaad rasuul ilaahay tahay horeyna waa u qirsanaa haddana waan sii ogaaday buu yidhi maxaa yeelay qisadii buu marka u sheegay rasuulka ilaahayow ninkii annagu aan la yaabanayn aduguna aad tidhi ahlu naarka xaalkiisu sidan uu ku dambeeyey markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam ina alrajula layacmalu bicamali ahli اljannati fima yabdu linnaas wa huwa min ahli الnaar ruuxu camal buu samayni camalkii janno lagu geli lahaa ah sida dadka u muuqda ee dadku u fahansan yihiin oy la tahay ayagu waxay isleeyihiin camalkii jannada weeye waa siday la tahay waa salaad buu tukanayaa waa soomayaa waa jihaadayaa waa xajinayaa dadka waxay la tahay camalkii jannada inuu yahay laakiin ninku waa ahlu naar buu nabigu sal lla alay slam ilaahay agtiisa waxaa u qoran naar wa ina alrajula layacmalu camala ahli الnaari fima yabdu linnaas mid kalena camalkii naarta lagu geli lahaa buu samaynayaa sida dadka u muuqata dadku marka waxay leeyihin hebel soomaa walla kaasi rajo ma leh sooma waa khamriyacab waa qaadyacun waa qaatil dallaayaa waa tuug khaa'ina waa dhuljiif waa mooryaan balaayo way kaa soomaa rajo ma leh waa u dhammaatay siday dadku isleeyihiin waa ilaahay agtiisana waxaa uga qoran khaatumo wanaagsan iyo inuu janno geli doono markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam riwaayada bukhaari ziyaadadeeda innama alacmaalu bilkhawaatiim arrimuhu kulli camalku wuxuu ku xidhan yahay khaatumooyinkuu ku xidhan yahay adiga maxaa xaalkaagu ku dhammaaday cimrigaaga soo tukatay oo soo soontay oo soo salaaday oo soo dadaashay oo soo xajiday laakiin maxaad ku dhimatay waa su-aashu waa halkaa faysalku waxa weeyaan maxaa kuu dembeeyey wixii kuu horreeyey garanaya laakiin maxaa kuu dembeeyey arrintu halkaasay ku xidhantay innama alacmaalu bilkhawaatiim ruuxu marka inuu ka dadaalo khaatumadiisa taasaa waxay tahay arrinta muhiimaddeeda leh oo seebuu uga dadaali karaa wa ruuxa khaatumada ma ka dadaali karaa inay khaatumadiisa wanaagsanaato jawaabtu waa ha dadaal iyo dariiqeedii saxda ahayd hadduu maro allana la kaashado tabaaraka wa tacaala allah tabaaraka wa tacaala khaatumada addoonka waa u wanaajinaya waxaa ka mid ah waxyaalaha addoonku u kaalmaysan karo ama uu kaalmaysan karayo si ayna khaatumadu uga hallaabin oo khaatumadu ugu hagaagto waxaa ka mid ah althabaatu cala alislaam inuu ruuxu islaamka ku sugnaado oo diinta uu maxaa ku mitido oo ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala uu daa'imo oo uusan noo noqonin googoys marna shaygii sameeya marna isaga taga gelabgelab ahoo mar iska danaysta marna ku soo noqda yacni waxaa la doonayaa inuu ruuxu laasimo ariiqa hadduu ruuxu ariiqa laasimo waxay u badan tahay ariiqa uu laasimay inay khaatumadiisuna ay ku dhammaato saasay u badan tahay lianna ilaahay tabaaraka wa tacaala fi lhaaliba caadadiisu sidaa weeye waana midda rabbigeen tabaaraka wa tacala qur-aanka inugu amrayo uu allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun
wardadka Allah iyo xaqqa rumaysanow Allah iska jira cadaabkiisa iyo cadhadiisa iska jiro ka baqa cabsidiisa iyo iska jiridiisa midda xaqee dhabta iska jira hana dhimanina oo ha geeriyoonina ilaa idinkoo muslimiina mooye ha dhiman adoo muslim mooyaane yacni wax weeye haddaad dhimanayso islaamnimo ku dhimo waay iimaan ku dhimo waay diin iyo daaca ilaahay ku dhimo tabaaraka wa tacaala ayib maanaa taladaa haysta waay waxaa laga wadaa oo muhiimaddu ay tahay ilaahay sharcigiisa xifdiyo amarka ilaahay ilaaliyo wuxuu kaa reebay iska jiro dariiqaasi laazim oo ku soco oo midigi bidix midna huu leexan saas daraaddeed waa alxaafid ibnu kaiir calayhi raxmatullah aayadda markuu fasiray wuxuu yidhi waxaa laga wadaa aayadda xaafiduu cala alislaami fii xaali sixatikum wa salaamatikum islaamnimada xifdiya oo ilaaliya marka aad fayowdihiinood nabad qabtaan litamuutuu calayhi si aad ugu dhimataan faina alkariima qad ajraa caadatahu bikaramihi annahu man caasha calaa shayin maata calayhi allaha kariimka tabaaraka wa tacaala caadadiisa wuxuu ku dureeriyey oo ku socodsiiyey shay ruuxii ku dul noolaada isaguu ku dhintaa waman maata calaa shayin bucifa calayh ruuxii shayguu ku dhintayna waa lagu soo saaraa faciyaadan billaahi min khilaafi dalika buuli ilaahay waxaan magan uga nahay wixii sidaa khilaafsan yacni wax weeyaan ilaahay caadadiisa waxay tahay sida qaalibka waa sida badan addoonku kolba dariiqa uu laasimo yuu ku dhintaa gaalnimo ruuxii laasimaayey iyadaa unbay u badan tahay inay khaatumadiisa noqon islaamnimo iyo diin saxsan ruuxii qabsadana waxay u badan tahay khaatumadiisu inuu dariiqa wanaagsan uu ku dhiman doono allah tabaaraka wa tacaala caadadiisa sidaasuu ku dureeriyey saas daraaddeed inuu ruuxu diinta iyo taacada iyo khayrka iyo islaamnimada uu laasimo ku sugnaado ilaa allah uu kala kulmo tabaaraka wa tacaala saas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh kaana yukthiru fii ducaa'ihi baryada alla uu baryayo wuxuu aad u badin jiray inuu yidhaahdo yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika allaha quluubta rogrogow qalbigayga diinta korkeeda ku sug nabiga markii la weydiiyey rasuul ilaahayow ducadaa maxaad u badisaa wuxuu nebigu yidhi sal lla alay waslam qalbigu laba farood dhexdood buu ku jiraa alla farihiisa ka mida siduu doonuuna u rogrogaa marka waxaan ka baqayaa qalbigayga in la rogo qalbiga ilaahay buu gacantiisa ku jiraa yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi ilaahay baa quluubta maamula hadduusan ilaahay qalbigaaga suginoo khayrka ku sugin inuu rogmadaa dhici karaysa ama la rogo khayrki iyo taacadii iyo iimaankii intuu ka rogmado shirki iyo gaalnimiyo inxiraaf inuu u rogmadaa dhici karaysa waana halis mar hadduu qalbigaagu isrogona noloshaadii o dhan waa isrogto leanna waa asaaska waa gundhiga muxuu ahay jismiga bini aadamka salaaxiisa iyo fasaadkiisuba meesha asaaska u awaa marka waad garan kartaan bal nabigeenna waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu ku ducaysan jiray xadiidka ay soo saareen imaamu tabaraani iyo kayrkiiba ay soo saareen wuxuu nebigu ku ducaysan jiray yaa waliya alislaami wa ahlihi habbitnii bihi xataa alqaak allaha yacni islaamnimada ehelka weligeedii ahow islaamka iyo ehelkiisaba kii weliga u ahaayow ilaahow islaamnimada igu sug inta aan kaala kulmayo yacni ilaa ilaahay aad kala kulanto tii ilaahay kuu timaaddo in aad ku sugnaado dariiqa toosan oo diinta aad ku sugnaatood islaamnimada ku sugnaatood ilaaliso waa midda koobaad wey wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin ilaa geeridu kaaga imaanayso rabbigaa caabudoo dariiqiisa hay taasi horta waa sabab addoonka ugu kaalmayn karaya inay khaatumadu u fiicnaato waxaa ka mid ah asbaabta kuugu kaalmayn karaysa khaatumo wanaagsan inaad ku dhimato oyna khaatumadu kaa hallaabin in aad u qasado allah tabaaraka wa tacaala cilmigii uu soo dejiyey barashadiisa talabulcilmi asharci cilmiga naafica ah oo kitaabka alle iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam cilmigaa barashadiisa inaad u qasado li'anna cilmigu waa cilmiga kitaabka iyo sunnada waa midka hagaya oo ruuxa jidka u iftiiminaya wey wixii khataree jiroo dhanna isagaa kugu baraarujinaya oo ku tusaya dariiqaad mari lahaydna isagaa ku tusaya
saas daraadeed baa nabigu sallallahu alayhi wasallam waa ka xadiis saxiixa ku yiri ruuxii dariiqaada oo cilmi sharci ku raadinayo cilmiga shariicada uu ku doonayo ilaahay dariiqadii jannadu uu sahlaa jidkii jannada loo fududeeyaa waana kii xadiiskii muaawiyah fi sahihayn nabigu sallallahu alayhi wasallam man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi ad-din ilaahay ruuxu khayr la rabo oo wanaag la rabo aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba khayrka waxa kamida khaatumo wanaagsan haddii khaatumo wanaagsan lagu la rabo diinka lagu fahansiiyaa ilaahay wuxuu tabaaraka wa tacaala kuu fududeeyaa ku waafajiyaa inaad diinka fahanto oo quraanka barato axaadiista wax ka barato sidaad rabbi u caabudi lahayd barato inaad cilmiga sharciga raadisood u qasadood waqti ku bixiso allah tabaaraka wa tacaala hadduu ku waafajiyo ayadana waa sabab kamida asbaabta adoonka khaatumada wanaagsan rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku siin karo haddii kaleysan ahayn oo ruuxu jaahil yahay oo aqoon u san lahayn cilmigii shariicadana uu san danaynin oo gacan bidixeeyo cuquubo waxa looga dhigi karayaa isagoo isla quman isagoo qaldan hadana inuu isla qumay laana wixii baadan garanaynin waad cibaadaysanaysaa waad isleedahay adigu laakiin waad qaldanta waad isla toosantahay laakiin waad qaldanta laana ma garanaysa wa ala hada baad marka laga yaabaa inaad ku dhimato aqoon darradu marka waa musiibo weyn waxa kamida asbaabta ku kaalmayn karaysa in ilaahay khaatumo wanaagsan ku siiyo wanaag uu cimrigaaga iyo noloshaada kuugu dhameeyo in aad ku dadaasho ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisana inaad gudato xaqa adoomadana inaad iska ilaaliso oo aad adoomada ula dhaqanto sida aad jeceshahay in adiga lagula dhaqmo haddii aad ku dhimato adigoo rumaysan allah iyo maalinta aakhiro isuna diyaarinaya khalqigiiyo adoomadana kula dhaqmaya sida aad adiguba jeceshahay in lagugula dhaqmo adoo sidaas haddii geeridu ku timaado khayr iyo wanaag badan baa lagu rajaynaya haddii laakiin adoo daalim lagu yimaado oo adoomadii dulminaya oo qaar dilaya qaar xoolahoodii dhacaya qaar aflagaadaynaya qaar xamanaya dimaadoodii iyo acraadoodii adigoo jiidhaya hadday ku timaado oo waxaadan adiguba jeclayn in lagugula dhaqmo dadka adoo kula dhaqmahaya hadday geeridu ku timaado khalaas marka khaatumadaadu waa halis waxa nabigeena ka sugan sallallahu alayhi wasallam xadiis fi sahih muslim min xadiis abdullah ibn amr ibn aas xadiiska muslimna wuu soo saaray rasuulku wuxuu yiri salawaatu rabbi wa salaamu alayhi man ahabba an yuzahzaha 'anil nar wa yudkhala al-jannah faltudrikhu mariyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir wa ya'ti ila an-nasi ma yuhibbu an yu'ta ilayhi ruuhi jecel in naar laga fogeeyo jannana la geliyo geeridu ha u timaado asagoo ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan dadkana ula iimaanaya waxa uu jecel yahay isaga in loola yimaado dadkana ula iimaanayo kula dhaqmaya waxa uu jecel yahay isaga in loola yimaado dadku ma jecla adigu ma jeclin in lagu dulmiyo dadka ha dulminin ma jeclid in lagu xanto dadka ha xamanin ma jeclid in lagu caayo dadka ha caayin ma jeclid xoolahaaga xaq darro in lagu qaato ha qaadanin dadka xoolahooda xaq darro ha ku qaadan ma jeclid in lagu dulmiyo dadka ha dulminin adiga waxaad iska soo qaadaa cadaaladda nihaayadeedu waxa weeye waxa adiga miisaanka aad naftaada saarayso midka mid la mid ah dadka saar laakiin waxa khalada inaad dadkana miisaan daalim asaarto naftaadii xuquuqdeedu markay timaadana miisaan kale aad haysato maya hal miisaan ka naftaada aad saarayso wixii naftaada aad la rabto dadkana waxa uu kula dhaqan sida haday geeri kugu timaado khaatumo wanaagsan dheh khaatumo wanaagsan laakiin adigoo intaad ismahadisay naftaadu kula qumanaatay dadkiina yasay xaqiray dulminaya ku xadgudbaya haday ku timaado khalaas waa khaatumadaadu marka waa halowday xalkaaguna waa halis waxyaalaha ku kaalmayn kare kamid waxa kamida asbaabta ku kaalmayn kareysa oo kugu kaalmayn kareysa khaatumo wanaagsan inaad ku dhimato suhbatul qur'aanil kariim inaad qur'aanka allah tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyay inaad la saaxiibto oo qur'aanka la noolaato oo muxuu ahaaye barashadiisa la noolaato oo ku dhaqankiisa la noolaato oo akhrintiisa aad la noolaato oo habeenkii ku soo jeedo
oo aad qur'aanku uu noqdo saaxiibkaaga khaaska ah ee dhinacaaga taagan ee mar walba kula socda haddaad ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa la saaxiibtood kalaamkiisa la saaxiibto waxaan shaki ku jirin meel wanaagsan buu kuu hogaamin khaatumo wanaagsanna xaalkaagu uu noqon inna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam qur'aankani sidiisaba dadka wata ee rumaysan ee ku dhaqmayee baranaya wuxuu ku hanuuniyaa oo ku hor qaadaa dariiqba dariiquu ka qurux badan yahay ka fiican shayba shaygu ka fiican yahay ayuu qur'aanku dadka ku hogaamiyaa dariiq wanaagsan khaatumo wanaagsan aakharo wanaagsan adduunyo wanaagsan nolol fiican diin iyo adduunyaba leh ayuu qur'aanku dadka ku hor qaadaa shafiic waay asagaa kuu shafaacaya markaad xaqiisa gudato xujuu kuu noqonaya qur'aanka marka xadkaaga iyo dheeftaada ka qaado inaad isku day noqoto ahlulqur'aan waa dadka waa ehelkii alle waana khaasadiisa waa ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddiisa dad khaasuu ku leeyahay dadka khaaskay uu ehelkii ku leeyahay dadka waxa weeye waa ahlulqur'aanka way sida xadiiska nebiga ku sugan sal alla alay wasalam marka rabbi tabaaraka wa tacaala maadaama kalaamkiisii iyo hadalkiisii iyo kitaabkiisa aad danaysay asagana waa ku danaynaya ixfad illaaha yaxfadka waa kii xadiiska nebigu sal alla alay wasalam allah xifdi bimacnaa sharcigiisa xifdi waay allah waa ku xifdinayaa wuxuu ku xifdinayaa adduunyadaada iyo aakhiradaada labadaba khaatumaduu kuu wanaajinaya oo kuu xifdinaya wixii shar iyo shaytaan ahaa ee khaatumada kaa hadlayn lahaa buu kaa xifdinaya waa goorma waa markaad sharcigiisa iyo diintiisa xifdido oo aad ilaaliso waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah almujaahada inuu ruuxu addoonku dadaal la yimaado oo uusan isdhigannin oo khayrka ku dadaalo xumaantana ka dadaalo allah tabaaraka wa tacaala addoonkaasi markaa waa hagaajinayaa gacantuu qabanayaa waa la hagayaa waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin kuwa dadaalka siyaadada ah ku bixiya jidkanaga buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala raadintiisa barashadiisa qaadashadiisa raaciddiisa kuwaasi rabbi wuxuu yidhi waxaan ku hanuuninaynaa jidadka toosan jidka toosan baa la tusi allana tabaaraka wa tacaala waa la jirayaa wa ina allaha lamaca almuxsiniin alle waa la jirayaa tabaaraka wa tacaala yacni waa addoon noloshiisa toosnaaday waa hadduu noloshiisii toosnaaday oo qalbigiisuna toosan yahay oo iimaan saxa ku jiro noloshiisa kalena toosan yahay oo carabkiisa iyo xubnihiisu hagaagsan yihiin oo dariiqii alle hayo oo istiqaamo uu ku sugan yahay addoonkaasi khaatumadu ka hallaabi mayso ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazlu calayhim almalaa'ika dadka iimaan saxa la yimi kadibna dariiqaa iimaanka ku toosay oo noloshooda halkaa ku hagaajiyey mar alla markay dhimanayaanba tatanazzalu calayhim almalaa'ika markaaba malaa'ig baa ku soo degaysa malaa'ig baa korkooda ku soo degiyo waxay la soo degaysaa allaa takhaafuu walaa taxzanuu hana baqina hana murgina baa la leeyahay wa abshiruu biاljannati alatii kuntum tuucaduun jannadii laydiin yaboohi jirayna ku bishaaraysta naxnu wliyaa'ukum fi اlxayaati اddunya wa fi اlaakhira adduunkana annagaa garabkiinna ahayn oo idinla jirnay oo idiin hiilinaynay aakharana sidoo kale annagaa idinla jirnayna ha baqina waa xilliga bini aadamku ugu baqdin badan yahay waa xilliga nafta laga qaadayo iyo xilliga qabriga la geeyo iyo xilliga la soo saarayo iyo inta markuu rabbi la kulmayo mawaaqifta murugta lehee walbahaarka lehee cabsida le waa xilliyada iyada a malaa'ig baa dejinaysa allaa takhaafuu walaa taxzanuu ha baqina hana murgina wax adduun aad uga timaadeenna ha u murgina wax idinka horreeyo oo khatar idin gelinayana ha ka cabsannina annagaa garabkiinna taagan baa la leeyahay maxaa yeelay addoonkaasi addoon wuxuu noqday ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqiisa ku dadaalay intuu adduunka joogay allana tabaaraka wa tacaala addoonkaasi khaatumadu u hagaajinaya waxaa ka mid ah asbaabta keeni karaysa addoonka inay khaatamadu u hagaagto taskiyatu nafs inuu ruuxu naftiisa daahiriyo oo nafta taskiyeeyo naftu sideedaba waa ammaaratun bisuu naftan kugu jirtaay xumaantay dadka aad u amartaa wanaag kama shaqayso khayrna kulama jecla xagga xumaantay kuu jiidi gaalnimo
kufri macaasi shahawaat allah tabaaraka wa tacaala dariiqiisa in la khilaafo halkaasay kuu jiid naftan haddaadan daahirin marka oo aadan dhaqin oo aadan ka shaqaynin oo aadan la dagaalamin oo aadan la xisaabtamin meel xun bay ku geyni haddaad iska qabatood nafta taskiyeyso oo daahiriso oo wixii qur'aankiiyo sunnadu sheegeen nafta lagu dhaqi jiray aad ku dhaqdo waa liibaani khaatimo wanaagsan baad ku dhiman waa midda rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu ku dhaartay 10 dhaarood oo isku xigta quraanka markuu maray 10 marna isagu isku dhaaranayo marna makhluuqaadkiisa qaar kamida uu ku dhaaranayo kadib rabbi wuxuu yiri tabaaraka wa tacaala qad aflaha man zakkaaha wa qad khaba man dassaaha waxa liibaanay nafta ruuxi daahiriyay waxa khasaaray nafta ruuxi aasay oo xaqiray oo haleeyay oo hagaajin الله ساسو كدارت تبارك وتعالى ليبان تادو marka waxay ku jirtaa khaatimo wanaagsan ku jirtaa akhriya adduunba ina liibaan hesho dibna ka nabad gasho waxay ku jirtaa naftaada inaad iska qabato oo nafta daahiriso taqdo oo nafta ka shaqayso oo aadan isku siideynin hadaad faraha isaga qaadod iyadu ku taliso de wax weeyaan meeshay rabtay ku marin meeshay rabtana wax weeyaan waa naar iyo cadaab iyo cala rabbi tabaaraka wa tacaala bay akhiran ku gaarsiinaysa marka taskiyatu nafsi وامد النبي صلوات ربي وسلام عليه احاديث فربدن او ku tilmaamay rabbigiina uu weydiisan jiray ee uu dhigi jiray yaani wax weey ilaahayow naftayda ilaahow daharadeeda si taskiyadeeda ilaahow si allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha mawlaha nafta nabiga daahir ahayd oo taskiyeysnayd ayuu hadana rabbigii weydiisanaya tabaaraka wa tacaala marka inaga leeyno jideynaya oo jeedadu ay tahay inaad marka naftaada aadan isku siideynin ayaa kamida waxyaalaha ku kaalmeyn karay waxa kamida ruuxu in uu meesh kasto oo ama xaalad kasto diintiisa khatar gelinaysa inuu kala cararo diintiisa fitna kasta oo diintaada halis gelinaysa inaad kala cararto inaad diintaada u taxadarto inaad aakhiradaada u taxadarto meeshii aad naftaada uga baqdo waa laga cararaa meeshaad xoolahaaga uga baqdana waa laga qixi waa laga sii qaadaa awlaadaada hadaad u baqdana waa la qaxa kadalika diintaada markaad u baqdana waa la cararaa markaad isleedahay marka diintaadii baa halis gali beledkani munaasab kuguma aha deegaankani munaasib kuguma aha iimaankaagii baa daciifay diintaadii baa daciiftay waa inaad cararto haddaadan diintaada fitanka ka ilaalinin waxaa dhici karaysa si lama filaan ah in adigu oo dhan intaad u milanto oo in yar aad gadaal ugu gurato oo si fudud lagu bilaabo saad u guranayso adoon iska warhaynin u socoto isu bedelayso marka tama inaad khaatimo xumo ku dhimato waana mid shariicadu fartayo la yiri meelaha fitanka diinta kala carara bilaada gaalada diinta kala carara deegaankooda ka carara la joogidooda ka carara maxaa yeelay laana wax way diintaadii baa dhaawacmaysa haday diintaadii dhaawacantana in yar bay diintu kaaga bixi akhiiran marka ugu dambaysana waxa laga yaabaa gaalnimo inaad ku dhimato waa in badan dadka waxa ku dhacay waa dad badan ayagoo muslimiina bay tagayaan meelaha halista abaa la tagayaa taxadar ma jiro diintii waa la iska fududaysanaya khalaas in yar sida loogu socdo marka dambe ruuxii waba kaaba diin la'aan buu ku dhimanaya iyo khaatimo xumo waxa kamida asbaabta ku kaalmeyn karaysa inaad markastood khalad ku dhacdo dunuubtu iyo macaasidu waxyaalaha khaatimo xumada keeno waa adoonku inuu khaatimadu ka xumaato waxa keena in uu ruuxu noqdo ruux dambiye badan oo de xaaladaasi uu ku jiraay marka dambe inuu ku geeriyado u badanta adoon maalintii muxuu ahay saacadaha intooda badan khalad uu ku jira geeridu inay u timaaday u badan tahay isagoo khaladkii ku jira saasaradeed khaatimadu ka halowdo waa cagsigii hore oo kale cagsigiisa waa kii hore cagsigiisa waa sidaas daraadeed waxa laga rabaa markuu khaladku ka dhaco khaladka ha isku halmaamin hana daa'imin khaladka ka soo noqo والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم مركي خلط قالان إلهي بحسان وإسقرتان خلط كيبه كسو النقدان
mushkiladu waxay imaanaysaa markaad intaad khaldanto ood gafto ood dambaabto haddana xumaantii aad ku sii socoto walam yusirruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun dembiga iyagoo og inuu dembi yahay ma daa'imaan kuma madax adaygaan wuu ka dhacaa way khaldamaan lugta u fakata way simbirrixdaan way ilduufaan laakiin ma daa'imaan walam yusirruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun markaaba way soo noqdaan ilahay bay u toobad keenaan ilaahay tabaaraka wa tacala waa u dembi dhaafaya xataa hadday mar labaad ku noqdaan waa soo noqdaan mar saddexaad hadday ku noqdaan waa soo noqdaan naf iyo shaytaan bay la dagaalamaan towbaddaasi marka wax badan bay hagaajinaysaa wixii hallaabay bay kuu hagaajin wixii kaa khaldamay bay kuu sixi in markaad khaldanto aadan khaladka isku halmaamin khaladkana aadan ku tegin khaladka inaad iska soo qabato oo aad soo dabaasho oo aad la timaado towbad shuruudeedii wadata wixii aad gashay ka xumaato dib dambe inaad ugu noqonin go'aansato xuquuq bini aadan hadday taa iska bixiso ka qoomamooto ka nidaamooto taasaa loo baahan yahay waxaa ka mid ah waxyaalaha ku tusaya ama keeni karaya ruuxa inay yacni wanaagsanaato ee muxuu ahaayey khaatumadiisu wanaagsanaato ruuxu inuu ku dhinto ikhlaas kalimatul ikhlaas hadalkiisa inay ugu dambayso markuu dhimanayo laa ilaaha ila allah haddii ruuxa kelimadaasi hadalka ugu dambeeya ee uu yidhaahda ay noqoto markay naftu ka baxayso ruuxaasi khaatumadii waa u hagaagtay waxaana ku tusaya xadiidu mucaad ibnu jabal cinda axmed iyo abu daawuud iyo xaakim baa soo saaray wuxuu nebigu yidhi sal lla alay waslam man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna ruuxii hadalkiisa ka ugu dambeeya uu laa ilaaha ila allah noqdo jannaduu gelayaa buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh xadiidkaasi waa xadiis saxiix waxaa kaleeto nebiga ka sugan sal lla alay waslam xadiidu abi hurayra oo ibni xibbaan uu soo saaray sheekh albaanina uu saxiixinayo rasuulku wuxuu yidhi sal lla alay wasalam laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah war dadka dhimanaya ee idinka dhimanaya waxaad u laqintaanood u meerisaan laa ilaaha ila allah war hebelow laa ilaaha ila allahu dhe ruuxii waa sakaraad waadna ag joogtaa ha u sheekaynine ruuxa isku day inaad laa ilaaha ila allah hadalkiisa ugu dambaysiiso war laa ilaaha ila allahu dheh fainahu man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah cinda almowti dakhala aljanna bu nabi sal lay slm ruuxii markuu dhimanayo hadalkiisa laa ilaaha ila allah ay ugu dambayso jannaduu galay buu nebi sal lay waslam dakhala aljanna jannaduu gelayaa yowman min addahri wain asaabahu qabla dalika ma asaabahu maalin uun zamanka ka mida jannada wuu geli doonaa intaa ka hor wixii asiibaya haba asiibe xataa hadduu dunuub fara badan lahaa oo ilaahay uu yacni uu rabbi qadaro inuu u ciqaabo cuquubadiisa markuu soo dhammaysto haddaan la cafiyin oo rabbi iska cafiyin oo ay noqoto rabbi tabaaraka wa tacaala inuu ciqaabo cuquubadaasi ku daa'imi maaye laa ilaaha ila allaahudii uu ku dhintay hadalkiisa ugu dambaysay akhiiran marka ugu dambaysa iyadaa unbuu janno ku geli doonaa marka waa wax weyn marka laa ilaaha ila allah inuu ruuxu ku dhammaysto hadalkiisa aad bay muhim u tahay nasaa'i iyo ibnu maaja iyo ibnu xibbaan waxay soo saareen sidoo kaleeto min xadiidi dalxa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam innii la aclamu kalimatan laa yaquuluha cabdun cinda mowtihi ila kanat lahu nuuran lisaxiifatihi waina jasadahu wa ruuxahu layajidaani laha ruuxan cinda almowt waxaan ogahay buu nebi uri sal lla alay waslam kelimo oo uusan dhahaynin addoon marka uu dhimanayo ilaa haddii uu dhaho nuur iyo iftiin baa waxay u noqonaysaa saxiifadiisa waraaqda acmaashiisu ku qoran tahay iyo diiwaanka laga qoray ayay nuur iyo iftiin u noqonaysaa jidhkiisa iyo ruuxdiisuna waxay helayaan buu nabi sal lla alay waslam markuu dhimanayo wanaag iyo khayr iyo farax iyo udgoon bay helayaan kelimadaas sababteeda kelimadaasi maxay tahay laa ilaaha ila allah xadiidkaasina waa xadiis saxiixa laakiin laa ilaaha ila allah goormaa lagu haleeshiinayaa inaad ku dhimato laa ilaaha ila allah inay hadalkaaga ugu dambaysood ku geeriyooto waxaa lagu haleeshiinayaa oo lagu waafajinayaa markii aad noloshaadii hore ruux ilaahay yaqaano oo daacaysta aad ahayd haddiise laakiin aad ahayd addoon ilaahayba ka go'ay oo xadhigga goostay oo muxuu ahaaye aanba allaba aqooninba waajib ma guto
macsiyo dambi iskama ilaaliyo alla ma yaqaano waa xarkiseetadu goostay si kasta hadaad isugu daydo lagu waafajin maayo laa ilaaha illa allah adiga iyo waxa la kala leexin inaad laa ilaaha illa allah ku dhimato wala idin dhexgeli walaga ilaalin laana meel xun baa lagu wadaa wixii hore eed sameyn jirtay baana ku wata nin la yiraahdo culimada kamid oo la yiraahdo Abdul Aziz ibn Abi Rawad ayaa wuxuu yiri hadartu rajulan 'inda al-maut yulqanu la ilaha illa Allah waxaan goobjoog ahaa buuri nin ay geeri ku soo xaadirtay ninkii markay geeridu ku soo xaadirtay baa waxa loo meerinayaa oo loo laqinayaa la ilaha illa Allah war la ilaha illa Allah dheh baa la leeyahay markaas wuxuu leeyahay ma dhihi karo akhiran markii ugu dambeysay wuxuu yiri huwa kaafirun bima taqul war waxa leedahay waan ku gaaloobay buuri la ilaha illa Allah da ku gaaloobay hadalkaas ugu dambeeyay ku dhintay wuxuu leeyahay Abdul Aziz ibn Abi Rawad ninkii waan warsaday buuri war muxuu ahaan jiray ninkan la ilaha illa Allah lagu kari laayay ee waan ku kufriyada ku haya sidaana ku dhintay muxuu ah bal iga warrama wuxuu yiri waxa la ii sheegay buuri inuu ninkaas ahaa mudminu khamrin nin khamrada daa'imo aha noloshiisa nin khamri yacabu ah nin khamri yacaba la ilaha illa Allah dheh war ku dhimo marka tiraado khamra ii raadiya buu dhih saasi macna dad waxay sheegaan culimadu nin wuxuu ahaa dadkan ku ibtilaysan dhalinyarada ah oo heesaha iyo muusiga iyo filimada waxan ku ibtilaysan buu ahaa geerid baa ku timid waa lagu soo xaadiray la ilaha illa Allah dheh baa leeyahay la ilaha illa Allah waa laga soo saari waa wiilkii akhiran markii dambe isagoo hees qaadayo ku dhintay soo hees qaadahay buu ku dhintay qaar waxay leeyihiin markay dhimanayaan music hal ii keeno soo gaalada mid arka isbitaalada haddaad booqataan meelaha gaaladu ay sakaraadka yihiin sirrahay saaran yihiin madaxooda music baa uga yeedhay mid dhaguhu ku haysta waa wuxuu ku noolaan jiray musicaas ku dhimanaya ruuxu wuxuu nolol ka dhigto laga kari waayo gaaliban waxa un baa laga yaabaa inuu ku dhinto la ilaha illa Allahna waxa laga yaabaa in lagu waafajin waayo maxaa yeelay dariiqeediiba ma dahayninba si akhiran lagu waafajinay waxa kale baad ku dhimanaysaa saasi macna marka Abdul Aziz ibn Abi Rawad wuxuu yiri markuu arkay ninka iyo xaalkiisa wuxuu yiri ittaqu dhunub fa innaha hiya allati awqa'athu waridadu dhunub hal iska jiro war dhunubta hal iska ilaaliya ninka aad arkaysaan waxa la ilaha illa Allah u diiday oo gaalnimada ku dilay waa dhunub waa khamro iyo xumaan iyo macaasiba halka dhigtay war dambi hal iska ilaaliyo marka la ilaha illa Allah ilaahi tabaaraka wa taala haynugu dilo waxa loo baahan yahay inaan ku dadaalo waxa kamida waxyaalaha ku tusaya khaatumada wanaagsan adoonku inuu ku dhinto inuu ku dadaalo loo baahan yahay adoonku hadduu dhinto isagoo amal saalix ku jiro markuu ilaahay doonayo adoonka inuu khaatumada u wanaajiyo marka geeridiisu soo dhowdahay baa waxa laga shaqaalaysiiyaa amal saalix shaqa loo yeela hawlihi oo kale dhan baa laga ururiyaa markaas waxa la waafajiyaa inuu amal saalix u jeesado amalka saalixu ku dhimanaya sidaas khaatumada ugu hagaagaysa Anas ibn Malik baa nabiga ka warinay sallallahu alayhi wasallam حديث أحمد الترمذي بن حبان يا حاكم أي صوصارين رسولك وحده صلى الله عليه وسلم إذا أراد الله بعبد خيرا استعمله الله هدو أدون خير للربو وشقى ليستا وحليل كيف يستعمله رسول الله سيبه وشقى ليسانه وحنبي صلى الله عليه وسلم يوفقه لعمل صالح قبل الموت ثم يقبضه عليه انتو سنقمنين ayaa ilaahay wuxuu waafajinayaa amal saalixa marka isagoo amalkii saalixa ku sugan uu ku oofsanayaa oo nafta lagaga qaadaya adoonka tiisi markay soo dhawaato salaad buu u jeesanayaa masaajiduu galayaa
sadaquu u jeesanayaa jihaad iyo diin buu u jeesanayaa dacwiye khayr buu u jeesanayaa wuxuu u jeesanayaa xaj iyo cumro iyo wanaag buu u jeesanayaa waaba kanba laga kari maayo camalka wanaagsan baa la waafajin isagoo ku dul sugan buu ku geeriyoon sidaasaa ilaahay khaatimada ugu hagaajinaya khayr baa lala rabaa markaa طبراني وحو soo saaray min xadiith abi umamata xadiithkaas isagoo lafdi kala ah oo wuxuu yiri rasuulku sallallahu alayhi wasallam ida arada allah bi 'abdin khayran tahharahu qabla mawtihi ilaahi markuu adoonkiisa khayr la rabo wuu taahiriya oo wuu nadiifiya intuusan dhimanin markaas waxa leeyahay wama tuhurul 'abdi ya rasuulallah rasuulku ilaahi adoonka taahirintiisu maxay tahay see loo taahirinaya markaas nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam 'amalun salihun yulhimuhu iyaahu hatta yaqbidahu alayhi عمل wanaagsan oo ilaahay uu waafajiyo ila uu isaga lagu oofsado uu ku geeriyoodo macna a'maasha saalixa marka isagoo adoonku u dhax sugan haduu ku dhinto khaatimo wanaagsan waa isagoo sujuudsan buu dhintay isagoo salaad ku jiro dhintay isagoo sadaqa wado dhintay isagoo muxuu daaciya buu dhintay isagoo mujaahid uu dhintay isagoo khayr hayo dhintay khayr ba haduu ku dhinto iyo daaco bi macna wax weeyaan adoonkaasi khaatimadiisu way hagaagtay وحسيفها فاهينيا معناها إساقا حديث عائشة والطبراني وصوصاري في الأوسط وكسوصاري رسولك صلى الله عليه وسلم خصال 6 ما من مسلم يموت في واحدة منهن إلا كان ضامنا على الله أن يدخله الجنة لح الرموت مت كم إذا الروحي كجيريودا وإساقو هيا وصمينا يكون انت إلهي وحو الضمانة قاضي إنو الجنة قلني لح الرموت هاي لح ذا الرموت تكوبادي وحوي رجل خرج مجاهدا فإن مات في وجهه كان ضامنا على الله نمبحي روح بحي حسقوا إلهي طريقي سكوجه هذا دينت إلهي لإعلاء كلمة الله أدق علمي أيوب بحي سيدا هدو كل انتو إلهي وحو ضمانا قاضي إنو تشنقيني ساسي معنا لأن عمل وانا يسمبو كوكيريو دي كاللبادي وحوي رجل تبع جنازة فإن مات في وجهه كان ضامنا على الله روح جنازة راعي ولالكي أسكي سوكا قيب قلي جنازة دي بو راعي استغو جنازة دي لتشريو سيدا كل انتي إلهي وحو ضمانا قاضينو جنقيني كالصدحادي وحوي رجل عاد مريضا فإن مات في وجهه كان ضامنا على الله روح مسلمة ولالكي ومسلمة بوقضي guri ku booqday isbitaal ku booqday booqashadiisa uu aaday waa ruux jiran oo xanuunsanaya waa dariiqiisi uu sii hayay booqashadu ku maqnaabuu ku geeriyooday alla wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo khaatimo wanaagsan waa kalabaadi waxa ka saddex ka afraadi waxa weeye ruux rajulun tawadda fa ahsana alwudu'a thumma kharaja ila almasjid li salatin ruux intuu weysaystay weysadiina hagaajiyay مساجدك أبحي وصلاة أسعودة فإن مات في وجهه كان ضامنا على الله ما دام صلاة يا مساجد أسعودي هدو وجهك سا يقصد كيسا كل انتو إلهي وحو الضمانة إنو تشنقيني كشنادي وعوي رجل أتى إماما لا يأتيه إلا ليعزره ويوقره فإن مات في وجهه ذلك كان ضامنا على الله روح نين مضحة أيمت محو أقو إيمانيا نين مضحة وإلهي دينتيسا dadka ku hogaaminay oo khayr ku xukumay ninka madaxda wuxuu ugu iimaanaya xoolo kama rabo shaqana kama rabo adduunyana kama rabo laakiin wuxuu rabaa inuu xoojiyo khayrka uu hayo ku garab istaago oo hiiliyo hadduu sidaa ku dhinto isagana ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo kali xadi waxa weeye rajulun fi baytihi la yaqtabu almuslimina ruux gurigiisa iska jooga مسلمين تنآن حمنين ولا يجر إليه سخطا ولا تبعا نفتي سنة أنسو تشيدين عرو إيا وح لغو راعضو أو لغو شاكتو لغو إذا يمنا نفتي سأمسو تشيدين كوريكي سو كو أرور صدي عربكي سو إلى شدي حبنيه سو إلى شدي نفتي سو إلى شدي شركة دادكنا وكعراري شركي سنة دادكو كعشر سيدا هدو كردنتو إساقو حالكا كسوغانو كوريكي سو كو أرور صدي مسلمين تنا نبدغلي هادو كدنتو الهي وحو ضمانه قاday inuu janno geynayo macnaha xadiisku waxa weey khisaasha khayrka iyo wanaaga iyo taaco ruuxi amalkiisa ay ugu dambayso isagoo ku sugan oo ku dhintay Allah tabaaraka wa taala janno geynaya waxa kamida midalan in uu dhinto mu'minku
asagoo ilaahay mahadinaya asagoo alxamdulillaah waa xanuunsanya xaalad culus baa haysata markaasuu ilaahay ku shukrinaya qadihiisa iyo qadarkiisu raalli ku yahay wuxuu u qorsheeyey buu ku xamdinaya asagoo xamdinaya hadduu dhinto addoonkaasi khaatumadii u hagaagtay waxaa ku tusaya macnahaasi xadiid imaamu an-nasaa'i uu soo saaray fii sunanihi min xadiidi cabdillahi bni cabbaas nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam almu'minu bikhayrin cala kulli xaalin mu'minku khayr buu ku sugan yahay xaalad walba waa khayr arrinkiisu tunzacu nafsuhu min bayni janbayhi wa huwa yaxmadu allah naftiisa waxaa laga siibayaa labadiisa dhinac asagoo ilaahay mahadinaya nafta waxaa laga qaadaya isagoo alxamdu lilah meeshii inagu aan taahayno oo aan aahda ku hayno oo taah iyo cabaad iyo asagu wuxuu dhimanayaa isagoo alxamdu lilah ku hay waa khaatumo wanaagsan waa xadiis saxiix bayhaqi fi shu'ab buu ku soo saaray isaguna lafdigiisuna waxa weeye nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam innal mu'mina takhruju nafsuhu min bayni janbayhi wa huwa yahmadullah mu'minka naftiisu way baxaysaa labadiisa dhinac bay ka baxaysaa asagoo allah mahadinaya tabaaraka wa tacaala xadiidkaasi waa xadiis saxiixa marka waa dhikri ilaahi iyo wanaag iyo amal saalixa baa adoonka ugu dambeeyo uu ku geeriyoonaya oo uu ku dhimanaya macna waxa kamida astaamaha lagu garan karayo inii adoonkani khaatumo wanaagsan uu ku dhintay astaamaha lagu garan karo waxa kamida in ay u markhaati kacaan afar ruux oo muslimiinta kamida ama saddex ama labo hadday u markhaati kacaan in uu ruuxaasi ahlu khayr ahaa ilaahay agtiisa ahlu khayr buu ka yahay khaatumo wanaagsan waxa ku tusi nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo saxaabadu la fadhiyaan ayaa waxa la soo mariyey janaazadii marka la soo mariyey baa wuxuu yidhi maxaad leedihiin maxaad tan dhihi lahaydeen markaasay waxay ku sheegeen waxaan fiicnayn ruux fiican ma ahayn markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam way waajibtay wajabad buu yidhi waa waajibtay janaaso kalea la soo mariyey markaasuu yidhi tanna khayr bay ku ammaaneen wanaag bay ku sheegeen nebigu wuxu uhi sal lla alay slam waa waajibtay su'aal bay weydiiyeen waxay rasuul ilaahi way waajibtayde aan labada goor tidhi maxaa waajibay nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam midda aad waxaan fiicnayn ku sheegteenna naar baa u waajibtay midda aad wanaagga ku sheegteenna jannaa u waajibtay markhaatiyadii ilaahay ee dhulka joogay baa tihin laakiin dadka shahaadadooda iyo markhaati furkoodu ilaahay agtiisa uu qiimaha leeyahay qabashada leeyahay waa dadka ahludiinka ee ahlulkhayrka ah weeye laakiin hadday faasiqiin kuu markhaati kacaan oo dad ayaguba liitaba oo fusaaqa ay isaga markhaati kacaan inaad fiicnayd dee kuwa markhaatigooduba qabasho ma leh aakhare iyo alla agtiisa iska dhaaf hadday adduunka maxkamad imaan lahaayeen markhaati furkooda lama qaadeen ilaahay agtiisana la qaban maayo dadka markhaati furkooda ay astaan u tahay khaatumo wanaagsan waa dadka ahludiinka waa dadka ahlusalaaxa wa sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal lla alay wasalam xadiidka axmed iyo bukhaari iyo nasaa'i ay soo saareen min xadiidi cumar nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam ayuma muslimin shahida lahu arbacatun bikhayrin adkhalahu allahu aljanna aw alaaatun aw inaani muslim kasta ooy u markhaati furaan afar khayr ay uga markhaati kacaan ilaahay jannaduu gelinaya ama saddex hadday uga markhaati kacaan ama laba hadday u markhaati furaan ilaahay tabaaraka wa tacaala jannaduu gelinaya xadiidkaasi ayaa markhaati u ah xadiidka qisada hore watana isaguna waa sugan yahay macnaheedu waxa weeye dadka ahlulkhayrka ah ahlulcilmiga ahlulwaraca ahlulcibaadaha ahlutuqaaga ah ahlusunnahee dariiqii nebiga haya sal alla alay wasalam ruuxa hadday u markhaati kacaan inuu ahlukhayr ahaa ahlulkhayr wey shahaadadoosaasna iyo markhaati furkoodaasna wuxuu ku tusayaa addoonkaasi inay khaatumadiisa hagaagsantay waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid ah addoonku inuu khaatumo wanaagsan ku dhintay waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid ah addoonka inuu ku dhinto isagoo mu'min ah dhidid inuu ku dhinto dhabankiisa iyo jidhkiisa inuu dhidido oo sakaraadka iyo muxuu ahaaye geerida markuu dhimanayo uu la dhidido
astaan way khaatimo wanaagsan ku tusaysa waxaana xadiidku macnaha faa'iideynaya xadiidu burayda oo axmed iyo tirmidi ibn maaja ay soo saareen nabigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam almu'minu yamuutu bi'araqi aljabiin ruuxa mu'minka ah ee iimaankiisu saxsan yahay wuxuu ku dhintaa dhabanka dhididkiisu ku dhintaa dhididka dhabanka yaani markii geeridu hayso Allah tabaaraka wa ta'ala adoonka markuu doonayo inuu u dambi dhaafo ilan adduunka dunuub waa jirtay si kastoo uu fiicnaa wax waa jireen waxaa la doonayaa in laga daahiriyo intii ugu dambaysay oo wanaag uu ku dhinto waxoogaa waxaa lagu yara geejinayaa sakaraatulmawtka marka lagu geejiyo waa lagu daahirinayaa waa la rafaadin qasadku muxuu yahay qasadku waxa weeye intii hadhay baa la doonayaa in laga dhaqo isagoo nadiif ah oon dambi lahayn buu alla u tagi tabaaraka wa tacaala ilaa intii ugu dambaysay sakaraatulmawtka lagaga dhaqay marka wuu dhididayaa waa rafaadayaa muxuu ahaay dhabanku ka dhididaya xadiidkaasi waa xadiis saxiix waxa uu marqaati kacaya xadiidka Abdullah ibn Mas'ud dawaraani baa soo saaray fil kabiir asaguna waa xadiid xasan sheekh albani sidoo leeyahay nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam laqinu mawtaakum la ilaha illa allah dadka dhimanaya la ilaha illa allah u laqina oo mariya fa inna nafsa almu'mini takhruju rashahan mu'minka naftiisu waxay bixi dhidid ahaan bay ku baxaysaa nafta mu'minku dhidid ahaan bay jirkiisa uga baxaysaa wa nafsul kaafiri takhruju min shidqihi gaalkana naftiisu waxay ka baxaysaa qawlalkay ka baxaysaa yaani waxa weeyaan afka qawlalkiisa halkaasay naftiisu ka baxaysaa gaalka kama takhruju nafsul himar dameerka naftiisu siday afka uga baxda qawlalkiisa ayaa gaalkana naftiisa afka qawlalkiisa ka baxda amma ruuxa mu'minka naftiisu dhidid bay ku baxdaa iyadoo dhidid ah bay baxaysaa buu nabigu sallallahu rabbi wa sallam alayhi marka almu'minu yamuutu bi'araqi aljabin waxay ku tusaystaa waa calaamad iyo astaan loo dalishan karo ruuxani inay khaatumadiisa hagaagsanta waxa kamid ah waxyaalaha loo baahan yahay adoonku markuu dhimanayo kuna tusayo xusnul khaatima ku tusayahay adoonku inuu markuu dhimanayo wanaajiyo malaha inaad malaha hagaajiso oo marba haday geeri kugu timaado adduunkana day ruux ilaahay ku xidhan oo daaca uun haya aad hayd gafa aad lahaatide xaaladda lagugu yimid inaad malaha hagaajiso oo ilaahay ka malaysato khayr iyo janno iyo rido inaad ka malaysato sax dunuubtaada waxoogaa baqdina waa ku galaysaa laakiin malahaagu ha bato rajadaadu ha badato khayrka badi dhankiisa ilaahay naxariistiisa inaad uun heli doonto taa iyada u bado markii lagu yimaado saasaa la doonaya maxaa yeelay nabigeena waxaa ka sugan sallallahu alayhi wasallam inuu yidhi xadiidu jaabir oo axmed iyo abu daawuud iyo muslim iyo qayrkood ba ay soo saareen laa yamuutanna axadukum illa wahuwa yuxsinu dhanna billahi ta'ala midkiin yuusan dhimanin illaa isagoo ilaahay malaha wanaajinaya alle uu ka malaysanayo mooye adoo ilaahay malaha aad ka malaysanayso wanaajinaya mooye si kale ha ku dhimanin maxaa yeelay allah tabaaraka wa ta'ala wuxuu yidhi xadiidka abu hurayra iyo axmed uu soo saaray asluhu fi saxiixayn ana cinda dhanni cabdi bi allah wuxuu leeyahay anugu waxaan ahay adoonkaygu wuxuu iga malaysta agtiisaan ahay fa in dhanna bi khayran falahu hadduu khayr iga fishana oo khayr iga rajeeyana waa uu heli wa in dhanna sharran falahu hadduu shar fishana shar buu leeyahay markii lagugu yimaado inta hore xaalkaagu cabsiha ku badnaado naarta ka baq oo cadhada ilaahay ka baq oo cadaabka ka baq oo aakhira ka baq oo geerida ka baq oo xaaladaha soo socda ka baq laakiin markii la isku yimaado rajada badi waana xaaladda iyada صح ودعيس أضونك مؤمنك حتى في هذه الحالة عبس الذنوب تسي وكبقيو كما مرنا لكن رجل هذا أبدي إنه إله يكون حريصا ساسي معنا النبي صلى الله عليه وسلم وحكسوا حديث أنس وحول دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على شاب وهو في الموت النبي صلى الله عليه وسلم وحوصه قال إن ضل يراه أو نفتي هيس سكرات أو دمروه أي النبي وصو قال صلى الله عليه وسلم مركزو حكوري كيف تجدك وفي رواية كيف أنت ورحالكاكو سيوي هبلو ورماليسك ورن سيتاهي مع دريميزا مركزو حكوري يا رسول الله إني أرجو الله وإني أخاف ذنوبي رسولك إلهي الله نوان رجينا يا ها رجف في عوان قباه
dunuubteedana waan ka baqayaa buuri cabsi dunuubtan galayna waa igu jirtaa alle iyo naxariistiisa waasacana raja badan baan ka qabaa markaasaa nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam la yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadha al-mawtin illa a'taahu Allah ma yarju wa amanahu mimma yakhaf labada arimood meeshan oo kale adoon qalbigii kuma kulmaan illa haday ku kulmaan Allah tabaaraka wa ta'ala wuxuu rajaynayana wuu siiyaa wuxuu ka baqayana wuu ka amaan galiyaa wuu ka nabad galiyaa maxay tahay inaad dunuubtaadiina ka baqdo ilaahina tabaaraka wa ta'ala aad rajaysiyo naxariistiisa waasaca hadana cabsi ay kugu jirto war ama dunuubtaadi kugu soo fakataa xaaladaas iyada rajada dhankeeda in loo bataa la doonaya waxaan ku gabagabaynaynaa oo asbaab waxyaalaha ku tusamaya khaatumada wanaagsan kamid ah xadiidkaasi waxa soo saaray Tirmidhi ibn Maajah Sheekh Albanina wuu taxsiininaya waxaan ku gabagabaynaynaa oo astaamaha ku tusaya khaatumada wanaagsan kamid ah inuu adoonku dhinto habeenka jumcada ama maalinta jumcada waa arin loo daliishan karayo isagoo mu'mina hadii ay geeridiisu ku soo hagaagto jumco ama maalinkeeda ama habeenkeeda waa khaatumo wanaagsan waxaana ku tusaya xadiidka Abdullah ibn Amr ibn Aas radiyallahu ta'ala anhu warḍah wuxuu yiri rasuulku sallallahu alayhi wasallam ma min muslimin yamutu yawm al-jum'a aw laylat al-jum'a illa waqahu Allah fitnat al-qabr muslim ma jiro dhimanaya maalinta jumcada ama habeenka jumcada dhimanaya illa haduu jiro ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa qabriga fitnadiisa imtixaankiisa laga ilaaliyaa taas macna qabriga oo manzilada ugu hoosee manaasisha aakhira ah buu ilaahay wuxuu kaga xifdiyaa yaani wax weeyaan bifadli maalinka uu dhintay iyo ilaahay naxariistiisa tabaaraka wa taala waxa lagaga ilaaliyaa imtixaanka iyo fitnada ka jirta qabriga ilaan qabrigu waa meel imtixaan waa meel halis aw ilaahay ruuxu badbaadiyay mooy tabaaraka wa taala cid ka badbaadaysana waa yarta cid ka badbaadaysa waa yarta oo nabigu sallallahu alayhi wasallam waakilaha qabrigu wuxuu leeyahay daqda يعني wuxuu leeyahay ciriiri buu leeyahay haday ciidun ka badbaadi lahayd saacad baa ka badbaadi lahayd nabi sallallahu alayhi wasallam fi xadiis kale jiro dhahaya wiil yar ilmo yar oo dhintay hadii uu qabriga daqdadiisa iyo ciriirigiisa cadaadiskiisa ciidun ka badbaadayso ilmahana ka badbaadi lahayd nabi sallallahu alayhi wasallam marka waa halis waa meel imtixaan waa meel khatar ah meesha iyada ah ilaahay tabaaraka wa taala asbaab badan baa jira oo adoonka uu kaga ilaaliyo fitnatul qabriga uu kaga ilaaliyo waxaana kamida maalinkaasi inuu ilaahay geeridiisa ku hagaajiyo Ahmed iyo Tirmidhi iyo Tabarani iyo Diya fi al-Mukhtara ayaa xadiiska soo saaray wuxuuna leeyahay Sheekh Albani alayhi rahmatullah sanadkiisu waa hasan waana sahih bima qablahu buleeyahay xadiisku waa sugan yahay macna arrimahana waa astaamaha iyo calaamooyinka lagu garto khaatumada wanaagsan kuwii hore ee soo marnayna waa asbaabta uu adoonku ku heli karayo ama ilaahay ku siin karayo ama ku waafajin karayo khaatumo wanaagsan inuu ku dhinto arinta muhiimadeedii murtideedu waxa weeye hadii ilaahay tabaaraka wa taala aad doonaysa khaatumo wanaagsan ka rabto iyo inuu xaalad wanaagsan kugu dilo xaalad wanaagsanna kugu soo saaro janno iyo naxariisna ku siiyo inta aad nooshahay iyo noloshaada Allah tabaaraka wa taala baro oo isbar oo xifdi oo ilaali faa'iidooyinka badan wadatay inoo soo jeediyay ilaahay miisaankiisa xasanaadka Allah u geliyo ilaahayna balaayo uu haga xifdiyo ilaahay subhanahu wa ta'ala dambigii dambi waalkiisna Allah ku dhaafo annaga kuwii anfacdo ilaahay subhanahu wa ta'ala ayadigo alladheena yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana inta kadib waxaan galaynaa insha Allah ta'ala su'aalihi aad soo qorteen sheekhana su'aalo dhowr ay gabdhaha soo qorteen insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan soo koobno su'aasha ugu horeyso gabadhan walaasheena waxay weydiinaysaa waxay leedahay dahabku deynkiisa ma riba mise riba ma aha dahabka haddii deyn lagu qaato بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد ذهبك دينك قاد الشديس والله مت ذهبك إنه إيب ويالله oo iib lagu daynsado iyo inuu yahay dayn caadi ah labada way kala tahay
hadday tahay daynta iibka ku timaada oo dahabkani waa iib lacagtiisuna waa intaa isagii baad qaadanaysaa lacagtiisiina dib baad ka keenaysaa midkaasi ma bannaana waa ribo li'anno dahabku waa lacag waxaad ku iibinaysana waa lacag lacagaha isku iibintooduna waxaa sharti ah haa'an wa haa'an hoo oo isii in la kala qaato intaan la kala dhaqaaqin haddii la kala dhaqaaqo ribaa la galay marka in dahabka dayn lagu iibiyo sax maaha laakiin daynta caadiga ah oo maalan dahab baan kaa daynsan intii garaamee daysatay baadna ruuxa hadha u soo celin markaad ku danaysato taa dayn baa la yidhaahdaa iibna ma aha waa ixsaan iyo samafal maalan dumarka dahabka ka ganacsada ayaa midbaa waxay u baahanaysaa waxaa ka dhammaanaya maalan dahab noocaa ka dhammaanaya markaase waxay leedahay waxaad idaymisaa muxuu ahay dhegadhego ama katiinad garaamkeedu intaa yahay hadhow markuu anigana ii yimaado dahabkii ayaan ku siin doonaa intaas mid la ego garaamkii oo kale aan ku siin doonaa iib ma aha maydaan kala iibsanin laakiin waad isdaymiseen isdaymintaasi markaa waa sax isdaymintaasi waa sax wax kala gadasho ma aha waxay la mid tahay oo kaleeto adigoo u tegay ruuxa raashinka iibiyoo kale oo ku tidhi waxaad idaymisaa yacni muxuu ahaayey 10 kiilo oo bariisa hadhow markay ii timaado 10 kiilo bariisaan kuu soo celin doonaa way bannaan tahay laakiin 10 kiilo bariisa kuma gadi kartid ilaa inaad hoo iyo hoo tahay mooye marka iibka markay tahay iyo dayminta markay tahay farqi baa u dhexeeya dayminta ganacsi ma ah daymintu iib ma ah laakiin shaygii baad ruuxa sii siinaysaa hadhowna isagii oo kale uu kuu soo celinaya kaa dhib male laakiin kala diidanya muxuu yahay waa iibka daynta galaya kaasi ribo weeye lamana ogola wabillahi tawfiiq جزاه الله خير الجزاء سؤال حigta gabadhan waxay leedahay sheekhana waxaan ku joogaa wadankan sharci la'aan marka waxaan doontay warqad qaxootiga ah UN-ka ayaan ka doontay waxayna igu xujeeyeen in aan sawir galo oo aan xijaabka dhigo madaxaygana aan qaawiyo taasna waxay faa'iido igu tahay inaan wadankan joogo sheekhow arrinka maxay diintu ka qabtaa bismillahi raxmaan raxiim haddii waddankan meel kalood ka aad heli karta meel kalood ku noolaato adaad heli karto isaga tago madaxaagana ha qaawinin hana issawirin haddii aad weydo meel kalood ku noolaan karta ayna jira qafaalna aad ka baqayso in lagu xidho oo lagu dhibo oo cirdigaaga dhib la gaadhsiiyo haddaad ka baqayso dariiq kaleeto oo markaasi aad kaga badbaadi kartana ayna jirin allahumma inaad isa sawirto sidaana aad dukuminti ku qaadata mooyaane aadan dariiq kale kaga badbaadi karaynin markaasi wax weeyaan shareecadu rukhas bay leedahay markay timaado xaajo markay timaado arrimaha noocan oo kaleeta waa la ruqseeyaa arrimaha noocan oo kale ah waa la ruqseeyaa oo taysiirka shareecaday ka mid tahay al-amru idaa daaqat tasaca arrintu markay addoonka ku cidhiidhiyanto shareecadu waa waasicisaa almashaqatu tajlibu taysiir dhibaatadu fududayn bay shareecada xaggeeda ka keentaa hadday mashaqo muxaqaqa ay tahayoo gabadhii dhiboonayso oo la xidhahayo oo meelaha askartu jiidjiidanayso oo laga yaabo xataa cirdigeeda iyo sharafkeeda inay dhibgaadho dariiq kale kaga badbaadi kartana ayna jirin allahumma inay sawir gasho sidaa dukumiinti ku qaadata mooye markaasi waxa weeyaan lilxaaja
ama lidaruura ahaan way u bannaanaan kartaa laakiin alxaajatu tuqadaru biqadariha qiyaasteeda waa inaan la dhaafinin inta baahida ay tahay waa inaan la gudbinin oo lagu ekeeyo wallahu aclam bisawaab جزاه الله خيرا خير الجزاء شيخنا سؤاشان waxay leedahay magaalada Nairobi aad iyo aad bay u fidna badatay munkarkiina aad buu ugu soo batay waxaa jira oo gabdhaha muslimaadka ay u tagaan niman amxaara ah oo ku takhasusay sida timaha loo dabo arrinka maxay diinta islaamka ka qabtaa inay u tagaan gabdhaha nimanka burkiyarka furtay oo ku takhasusay tinta sida loo dabo بسم الله الرحمن الرحيم كلي إلى ما أها جواد مسلمات أهل الدين نين أحمر إسكندر في حتى نين صومالية إني تمه هذه الشركة دولي بس لكن مجتمع ضدحن وكوتشران ضدحن وكوتشران تيمو يشد نين أجنبي إيهاجات اللي يراد إسكندر دي واحد كوين ببدأت كقاركوت سميان taasi marka waa mas'ala dadka qaarkood ka suurowda laakiin gabadh ahlu diin oo ilaahay taqaano oo ilaahay tabaaraka wa tacaala rumaysan oo shariicadiisa rumaysan nin ajnabi inay jirkiisa u dhiibto tiraahdo ii hagaaji waa mas'ala aad looga xishoodo waana ruux usriigtu ka tagtay nabigana sallallahu alayhi wasallam xadiidkiisa baad garanaysaan inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shi'ta يعني هذا الله مرتدي لسوق قاري أنبيادي هور لقى سوق قاري وحا كمده هذا حشوني إني واحد دون تصميه مر بعدوس الروح حشو الله بمعنى إيمان ملواه إيمان كي حشوت كويس كل ما يهين مركا إن حتى وحن لأقولين وعلماء قاركود آياتي تفسير كذي أي كبد حنيان حتى الناجها قال ذا كبرنا مسلمات دا إني تشير كذا أوقا وسان لأقولين نين قال وركيس إسكبده هذا دون يسين هذا قرحسو شركة قرحسو محمد تماها قاتشتو كبر مسلمات أشرا ميلا أفرينهن محوها هايسوها قاتشتو لكن الشيطان كوينو كورد حقلو إن أدنين أجنبية تماها قوقيساي وامتحان ويوي إلهي تبارك وتعالى هانونيو يجي أنك والله هانونيو جزاه الله خيرا خير الجزاء شيخنا سؤاشا وحي قبل الله هاي شيخ وحن كويدين يا مركا أن تقو حجك dambigayga oo dhan ma layga dhaafayaa mise qaar baa igu haraya bismillaahir rahmaanir rahiim ahadiista nabiga sallallahu alayhi wasallam daahirkeeda sida ka muuqata waxa weeyaan in dunuubta dhan lagu dhaafayo dunuubta dhan in la dhaafayo yaa daahirka hadiista ka muuqata رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه ذنوبتي سوحو كسو نقونا سيدي إساقو مالك ودشي أو كلا إيوه حديثك عمرو بن عاص في صحيح مسلم النبي صلى الله عليه وسلم وحيالها الدم بقدمية والنبي وقدر صلى الله عليه وسلم إسلام لماذا يحجك يهجرده كل الذنوب تيباب إيان حديث علماء قاركود أي تحسينيان نواتشرا أو شيء جمرات كمرك الله تورتو دقح كستو جمرات آت كتورتبا إلهي إنه كوغور رافيو دم بذنوب تواوين كمذا مرك بعض أهل العلم نواقبا ذنوب تواوين يكون يريرب إن إلهي كور رافيو قارنوا إليهين أعماشا أما حجها النقضة أما عمرها النقضة أما صلاتها النقضة أعماشا وحا لغور رافا ذنوبتا يريركا أما ذنوبتا واوين إيضا التوبات با لغو دافا سيدان والرأي كالو علماء قاركود قبان الرأي هرادنا مودا إنو حوق بدنيا وذنوبتا إن حجك إلهي يكون دافا وذلك فضل الله إلهي تبارك وتعالى فضلك سوى لكن مدبا براروتشين مضانو وحي حقوق بني آدم ذنوبتا وحنا وحق أذي إلهي إنك دحيه وحنا بني آدم با على قل له وحق بني آدم وحي حق بني آدم إلى لو جذو استجا لما سامح استجا كاس أما أدون كات كحلاشن أما وادو علن أما وكسامحي أما آخر على جول السجيو وحي سهل كاس على جاسين دونا وأديك عماش هذه بلقى جوين دونا لكن وحي عن حقوق بني آدم هاي الذنوب تكلا
in lagu dhaafayo daahirka axaadiistu sidaasuu muujinaya wallahu aclam. jasaa allahu khayran khayr aljazaa. gabadhaanna waxay leedahay sheekh waxaan ku weydiinayaa waxaa la yidhi qaraabada yaan la goyn hana la xidhiiriyo. waxaa jirta maama habaryartay ah ayaa i dhibtay, dhibkeeduna waa badan yahay. marar badan ayaanan isku dayay inaan xidhiiriyo, xidhiirinteedana dembi ayaa iga soo gaarayo. marka waan gooyey, ilaahay dartii ayaan u gooyey. marka ma dembi ayaa iga soo gaaraya goynta aan gooyay habaryartay? bismi illahi raxmaan raxiim. nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam hooyada waxaan dhihi lahaa habaryartu waa hooyo oo kale. habaryartaa waa hooyadaa oo kale waay. waalidka dadka waalidka ku ah xuquuqda ay leeyihiinna waa wixii shareecada waafaqsanoon khilaafsanayn in aad ugu baarinimo samayso. hadday dembi ku gelinayaan ama kuugu yeedhayaanna ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanku ku sheegay wain jaahadaaka calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. hadday ku dadaalaan inay ku gaalaysiiyaan, adugu hadda waxaad leedahay dembi bay yaa iga soo gaadhay, laakiin allah wuxuu ka cabiray xataa hadday ku dadaalaan inay ku gaalaysiiyaan oy diinta kaa saaraan, ha ka yeelin inaad diinta ka baxdood gaalowdo. ku diitaa iyada, laakiin macnaheedu ma wada tuurbaa ma goobaa maya. wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, adduunka dhexdiisa wanaag kula saaxiib baa lagu yidhi. wixii samafal ah, wixii wanaag ah, wixii waxtar ah, wixii xidhiidhin ah, wixii salaamid ah waa inaad xidhiidhiso. wixii shar iyo dhibee kaa soo gaadhayana waa inaad iska ilaaliso. xumaanna waa inaadan ku ateecin, laakiin ha goynin. habeerartaa ha goynin, hooyadaa ha goynin, abtigaa ha goynin, adeerkaa ha goynin. dadkan qaraabada ah lama jaro, waa la xidhiidhiyaa. nebigana waxaa ka sugan sal lla lay waslam inuu yidhi ruuxa waasilkee qaraabada xidhiidhiyaay ma aha ruuxa markii la xidhiidhiyo isaguna waa xidhiidhiya, kaa mukaafi' baa la yidhahdaa. ee ruuxa waasilkee qaraabada xidhiidhiya waa ruuxa markay qaraabadu goyso isagu xidhiidhiya. qaraabadu markay ku goyso ku xumayso yaa la xidhiidhiyaa, markaasaad qaraabo xidhiidhista. laakiin kii ku xidhiidhiyay haddaad xidhiidhisay nin uun abaal gudahayaa tahay, soo ma? abaal loo galay nin gudaya umbaa tahay. saas daraaddeed qaraabada ku xumaynaysa ee dhibka kuu geysanaysa aduguna aad xidhiidhinayso, nebigu wuxuu ihi ka cabiray sal lla lay wasalam kaannamaa tusifuhum ulmal, yacni waxa weeyaan waxaad sidii adiga oo dambas kulul cunsiinahayoo kale aad ka dhigantay. adiga waad ka nabadgeli, ayaguna dembigooday qaadanayaan. marka habaryartaa xidhiidhi, wixii wanaaga xudhuna naseexee. xataa hadday khalad ku jirto waajibaadkay kugu leedahay waxaa ka mid inaadan naseexada kala daalin. hanuunka ilaahay baa haya, laakiin marnaba ha ka quusanin. wixii xuquuq adduunyada iyo mucaamalaadkeeda ana suxbadooda hagaaji. wixii diin ku saabsan iyo aakhiradaadana ilaahay ku ateeco, ayaga ha ku raacin. wabillahi tawfiiq. jasaa allahu khayran khayr aljazaa. gabadhaanna waxayna ku weydiinaysaa sheekhana wiil aan dhalay oo 13 jir ah muxram ma ii noqon karaa? cala raajix sida xooga badan ilmuhu intuusan qaan gaadhin maxram ma noqon karo. markuu qaan gaadho hadduu 13 ku qaan gaadho waa maxram, hadduusan ku qaan gaadhin maxram maaha. ilan ilmuhu marna da'buu ku qaan gaadhaa, marna waxyaabo kaleu ku qaan gaadhaa. isagoo da'diisu 13 jir yahay wuu qaan gaadhi karaa oo siyaabo kaleu ku qaan gaadhi karaya. marka hadduu qaan gaadhay haa maxramuu kuu noqon karaa, hadduusan qaan gaadhin maya maxram ma ah. wabillahi tawfiiq. jasaa allahu khayran khayr aljazaa. gabadhan kalena waxay leedahay sheekh qof dumarka waxbara oo haddana liida misana xaqira wax ma laga baran karaa? bismillahi raxmaan raxiim. kafaa bilmar'i iman ayaa nebigu yidhi sal lla lay waslam ruuxa dembi waxaa ugu filan inuu ruuxa walaalkay mu'minkaa xaqiro.
hadduusa dembi kalaba samaynin intaasaa dembi ugu filan waxaa kaloo nebiga ka sugan sal lla alay wasalam xadiidka fii saxiix muslim alkibru batru اlxaqi waqamtu اnnaas kibirku waa xaqa ood diiddo ood qaadan weydo markuu kuu caddaado kadib iyo dadkoo la yasoo la xaqiro oo hoos loo fiiriyo ama jinsi lagu xaqiro ama qabiil lagu xaqiro ama deegaan lagu xaqiro ama yacnii makaana ijtimaaciya iyo tabardarri haysa lagu xaqiro kullu daalika waxa weeye waxay ka mid tahay kibirka kibiraanina ilaahay jannadiisa ma gala tabaaraka wa tacaala sidaas daraaddeed ma fiicna khaslo fiican maaha hadday masaladu tahay dumar oo dhan hadday tahayna waaba arrin halisteedala waay arrin halisteedala waay dumarku waa jinsi ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala oo sida ragga oo kaleeto keliyata ruuxu wuxuu qiimo ku yeelan ama uu ku qiimo dhacayaa waa mabdi'iisa caqiidadiisa iyo camalkiisa ayuu ama ruuxu hoos ugu dhacayaa ama ku saramarayaa rag iyo dumarba kaas waa laakiin jinsi sidiisa u xaqiran ma jiro ragna gooni uma xaqirna dumarna gooni uma xaqirna ruuxa noocaasi haddii xaqiiqo tahay marna tuhmay iska tahayoo macallinkan iyo ruuxan dumarka wax barayaa waa ku yasaya waa ku xaqiraya marbay tuhmay iska tahay marna waa xaqiiqo hadday xaqiiqo tahay ruuxu khalad buu ku jiraa dembina waa ku jiraa laakiin dembi ha ku jiree haddaad macallin dhaama heli kartana ka baro oo macallinkaa kaala raadso haddaadan macallin kale haysaninna intii macallin la'aan kugu dhec lahayd ka baro dembigiisana isagaa iska leh xaqiraaddiisii iyo sidiisana hawl isaga u taallo waa isagay kor ka saaranta adiguna wixii cilmigeed ka faa'idaysan karta ka faa'idayso mid isaga dhaama haddaad heli karta oo dembigan aan ku jirinna hadda wax ka baro markaasi oo ka tag wabillahi tawfiiq jazaak allahu khayran khayr aljazaa sheekhana gabadhanna waxay leedahay qofka haddii lagu dhibo sakaraadka ma lays odhan karaa waa ahlu naar bismi illahi raxmaan raxiim bal waa cagsa daalika weh sidaa ma aha ruuxa sakaraadka haddii lagu dhibo ruux muslimana uu ahaa oo ahluliimaan ahoo noloshiisa hagaagsanaa hadduu yahay sakaraadkana lagu dhibo in ilaahay necab yahay astaan uma ah bal waxay astaan u tahay inuu ilaahay khayr la rabo cudurkoo kugu dheeraada isagoo lagugu rafaadiyo isagoo sakaraatulmowtka lagugu dhibo nafta si fudud kaaga bixi weydo haddana ilaahay sabirkeeda ku waafajiyo saan soo sheegnayba waa dhaqitaan dunuubta ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisuu kaga daahirinaya leanna xadiiskii nebigu waa kii ahaa sal lla lay waslam ruuxa mu'minka ma asiibo murigi ma asiibto walbahaar ma asiibo qodaxi ma muddo wuxuun dhiba ma gaadho ilaa ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi buu ugu dhaafaa dunuubtiisuu ku dhaafaa darajaad baa loogu kor yeelaa waa limaslaxatii waay sideedaba addoonka mu'minka in la dhibo adduunka lagu dhibo sabirna ilaahay waafajiyo waa maslaxadiisa midka aan la dhibin oo faraha laga qaado kaa isagaa ka fiican haddii lagu daayo caafimaad lagu siiyo xoolo lagu siiyo lagu sii daayo waxaad rabtay in lagu siiyo muxuu ahaay wahaakada sidaas lagugu wado ha uu qaadana in lagu jecel yahay imtixaan weyn baa ku haysta waxaagii baa lagu uruurinayaa wixii laguu dhaafi lahaa waa kayd way ku yaallaan meel baa lagula sugaya kanse kulli waa laga daadinaya waxaa la rabaa xagga inuu tago isagoo fayo xadiidka alimaam ibn xibbaan fii saxiixi uu ku keenay ayaa nebiga sal lla lay waslam nin acraabiya u yimid nin acraabi oo reebaadiye ah baa nebigu yimid sal lla lay waslam markaasaa uu nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay waslam ma taqaanaa umumildam waa qandhada ama xumadda markaasuu yidhi ma aqaano weligaa ma jirratay buu ku yidhi weligay ma jirin cajiib ninkii markuu dhaqaaqay ayaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam ninkii doonaya inuu arko ruux ahlu naarow ninkaa fiiri buu nebigu sal lla lay slam ahlu naar rabta ma rabtaa inaad aragto ninkaa fiiri weligii ma jiranin madax ma xanuunin qandha ma yaqaano xumad ma yaqaano maba garanaya wax la yidhahda waa ahlu naar buu nebigu sal lla lay slam leesh lianna hadduu mu'min yahay waa la imtixaani lahaa waay soo ma marka sakaraatulmowtka nebi maxamed baa
la dhibay soo garanaysaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh laa ilaaha ila allah inna lilmowti la sakaraat waa kii nebigu sal lla alay slam yani alla mowtku sakaraat buu leeyahy waa lagu dhibay nebiga sal lla alay wasalam marka ma ilaahay baa necbaa ya maya marka sax ma aha addoonka haddii sakaraatulmowt la mariyo ruux mu'minana uu yahay waa dembi dhaaf ilahay baa ugu dembi dhaafaya tabaaraka wa tacala wabillahi tawfiiq jazaaka allahu khayra aljazaa gabadhaana waxay leedahay sheekhow haddii qof lagu riyoodo isagoo jannada ku jira oo weliba lagu dhaqaayo hilbel meesha waan garan waaye waa ahlu janno ma la ictimaadi karaa riyadaas bismi illahi raxmaan raxiim janno waxaa loo qiri karaa ruuxii ama aayad qur'aana ama xadiid saxiixoo nebiga ka sugan loo hayo sala allahu alay wasalam ruuxii aan si khaasa loo haynin hebel baa ahlu janno ah aayadna loo haynin xadiisna loo haynin laguma dhiiran karo lama dhihi karo waa ahlu janno maxaa yeelay innaga waxa inoo muuqda un baan aragnaa soo ma laakiin waxaa qalbigiisa ku jira ma garan karno xaaladiisa waan aragnaa laakiin muxuu ku dhinto khaatumadiisu ahayd ma garan karno soo ma addoonka marka khayr baan u rajaynaynaa laakiin cinda ahlusunna waljamaaca laa nashhadu liljannati axadan ila man shahida lahu alqur'aanu wasunna cid aan janno uga markhaati kacayna ma jiro ilaa ciddii qur-aankii sunnadu u sheegan mooye nebigu sal lla alay waslam rag badanoo saxaabadiisa intuu noolaa ayuu wuxuu idhi hebel waa ahlu janno hebel waa ahlu janno hebel waa ahlu janno raggaasi waa ahlu janno waa qiraynaa waxaan intaa ka ahayn xaalkiisu ilaahay buu la jiraa hadduu iimaan ku dhintayna khayr baan u rajaynaynaa wabas amaa riyadaada soo ma aha riyadu sideedaba shay qaatica ma aha shay qaatica ma aha riyadu waa saddex mid nabiga sida ka sugan sal lla alay waslam riyada qaarkeed waxay ku timaadaa waa markaad sii seexanaysay naftaadu waxay ku sheekaysanaysay qalbigaaga ku jiray unbaa markaad seexatay cajaladii unbaa dib u soo noqotay wixii unbuu qalbigu akhriyey aad ku sii seexanaysay riya saasay ku timaadaa riyana waxay ku timaadaa shaytaankaa yimaada markaasuu nafta bini aadamkiiyo qalbiga wuxuu geliyaa waxyaalo argagaxle iyo riyooyin iyo waxyaalo u sheegaa waxba ka jira taana waxa weeyaan shaytaankaa keena midna waa midda wanaagsanoo malaa'igtaa keenta oo qalbiga ku soo rida intaasi mid walba markii aad riyooto midda ay tahay ma qatcin kartid ma goyn kartid oo ma dhihi kartid waa taas hadday riyada malaa'igtu ay keenta ay tahay waa bishaarooyinkii laabnaa ee nebinimada 46 qaybood marka loo qaybiyo qayb ka mid ahayd waana waxyaalaha ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta uu wax ku daalacsiiyo khaasatan aakhiru zamaankana nebigu wuu sheegay riyada mu'minkii inaysan gafaynin laakiin maca dalika lama dhihi karayo boqolkiiba boqol shahaado iyo markhaati laguma siin karayo iyo qiraal inuu ruuxaasi ahlu janno yahay taa ilaahay bay u taallaa tabaaraka wa tacaala ma qatcin karno mana jasmin karayno sidaas weeyaan wallahu aclam jazaaka allahu khayra aljazaa gabadhanna waxay leedahay waalidkay oo dhintay xoolo sadaqa ah ma u qali karaa oo aan waqti lahayn bismi illahi raxmaan raxiim xoolaha ha qalin maydka xoolo looma qalo xoolo meyd loo gowracayo loo sadaqaynayo ma hayno laakiin waxaan haynaa sadaqo guud baa nebiga ka sugan sal lla alay slam maydka in wax loo sadaqayn karo amaa masalada gowracu waa masale khaasa waa cibaado gowracu waa cibaado meelihii shareecadu tidhi ee amartay unbaana wax lagu gowracaa yani waxa weeye wanqal udxiyo hadyi muxuu ahaay aroos iyo waliimo wahaakada meelihii shareecadu amartay laakiin mayd xoolaha loo gowraco ma hayno xoolaha aad u gowracayso maydka u sadaqee iyagoo nool masaakiinta sii ha dhaqdaan ha maalaan hadday doonaan ha qashaan oo hilib ha ka dhigtaan laakiin aabbahay baa neefkan u gowracayaa maya saas way macnaa maydka lacag u sadaqee masaajid u geli ceel la qodayo u geli sadaqo jaariya uga dhig
wahaakada u ducee intaad nooshahay ka soo xaji ama xaj ka bixi soon haddii lagu lahaa ka soon wahaakada acmaal fara badan iyo qaabab fara badan baa jira oo nabiga ka sugan sallallahu alayhi wasallam amma in neef la gowraco la yiraahdo meyd baa loo gowracaya maya taas shariicada laguma hayo mana haboona oo billahi tawfiiq jazakallahu khayral jazaa gabadhana waxay leedahay sheekhow nin ayaan ismehersanay waalidkayna nin ayay igu meheriyeen aniguna cilmi uma lahayn labadii ninba waxay leeyihiin waan ku qabaa arrinka maxay diinta ku qabtaa bismillaahir rahmaanir rahiim waa arrin jirta weeye dumarka ayagoona cidna la tashanin iska tashanaya ee ragga iska guursanaya ee sida qarsoodida haddana ragga ku guursanaya imtixaanaadka iyo ka badanba way la kulmayaan imtixaanaadkaas iyo ka badanba way la kulmayaan lianna shariicadii bay khilaafeen nabigeenna sal lla alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlin guur ma jiro sidiisaba inuu weligu gabadha guuriyo laba markhaatina ay meesha joogaan mooye waxaa kaloo nabiga ka sugan sal lla alay wasalam inuu yidhi ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatilun baatilun baatil haweenay kastoo guursata iyadoon weligeedii ogayn oo uusan u idmin guurkeeda waxba kama jiro waxaa kaloo nabiga ka sugan sal lla lay slam inuu yidhi aclinu nikaaxa guurka muujiya xalaal maalinimaa la qashaa wax qarsoonay guur ma ah nikaaxu sirri bay fuqaadu yaqaanaan nikaaxa qarsoon ama annaga aan u naqaano khudba sireedka aan u naqaano ee weligaagii ehelkaagii ayna kula ogayn waxba kama jiro nikaax wax muuqdaa la yidhaahdaa wax la og yahay baa la yidhaahdaa midka uu yidhi wey nebigu sal lla alay waslam durbaanka u garaaca wax laga qayb galay hebel baa isguursa wax la og yahay waa laakiin wax hoostaasi habeen mugdiya laga sameeyey wax shariica u gashay maaha wabittaali ninka ku qabaay waa ninka ehelkaagu ku siiyeen aabbahaa kuu guuriyey walaalkaa kuu guuriyey guurkiisa la og yahay ninkaasaa ku qaba kan kale sooma oo laalaabka ah waxba kama jiro warkiisa gabadha ama waa inuu weligeedu guuriyo haddii weligeeda la waayo waa in si bablig ah qaadiga inta loo geeyo qaadigu meheriyo weligeedii baa la waayey meel lagala xidhiidhana waa la waayey toos qaaligaa u meherinaya qaaliga muslimiinta meherinaya laakiin mas'ale la yidhaahdo wadaaddo meelahan laalaabka ku jira oo wilaayada igu wareejiun gabadh dhidhi ma igu wareejisatay waa kugu wareejiyey waad mehersan tahay waryaa ku siiyey ayaduna waxay kugu wareejinaysa ma laha oo ninbaa iska lahaa aabbaheed baa laha ama walaalkeed baa laha asaguna waxa uu leeyahay igu wareeji xaqba umuu laha waxan la isku warwareejinaya lamaba lahaba soo ma aabbaa lahaa ama walaal baa lahaa ama adeer baa lahaa ama inadeer baa lahaa gabadhu maba lahaba wilaayadaada igu wareeji maba lahaba waxay wareejinay marka waa khalad waay masalada iyadaa in lagu baraarugo waa laga maarmaan in badanna waxay u dhacaysaa oo waayahan dambe aad ay ugu korodhay brosesyadan iyo waxa lagu jira iyo responsaradan iyo qashinkan ayaa inta badan u badan oo wala isqarsanaya hadhow markay xaajadu qadhaadhaatana waxa la leeyahay sheekhu muxuu ahaa hawshiidii sibaan waxaan farsamaynay hada bal ka waran seen yalla bal qiil hal raadiyo maxaa qiil raadina waxba hadlaysan diinta markaad ilaaliso oo sharciga ilaaliso baa xal lagu heli laakiin markaad sharciga ku tumato oo iska tilaabsato oo saa doonto samayso lugta kala bax waay marka hal iska ilaaliyo waxyaalaha noocaas oo kala guurarka khaldan ee mujtamaca ku dhex jira guurka qarsoon sax ma ah ehelkaaga adoo sharaf leh adoo qiimaysan adoo muxuu ahaayay ehelkaaga laga soo doonay adoo karaamo leh adoo lagu og yahay si rasmiya guri u yeelo laakiin sidii cisaan baadiya meelaha in laga helo cisaan baadiya sidoo kale meelaha in laga helo laga qabsado macna darro waay gabadha karaamadeeda ay ku ciyaaraysaa iyo sharafteeda macna والله أعلم جزاك الله خير الجزاء gabadhan waxay leedahay waxaan ku weydiinayaa sheekhow haddii awoowayaasha ay culimo ahaayeen aad dhahdo
waxaan ahay dhal owliyo ma dembibaa su-aasha labaad waxay tidhi gabar yar oo walaashay ah oo aan qaangaar ahayn ayaan waxaan u ballanqaaday in aan xijaab u gado waana waxay tidhi inaan xijaab u gado waana u ballanqaaday ayaamihii dhexdooda aan u ballanqaaday ayay gabadhii dhimatay haddaan u sadaqeeyo ka waran ma dhib ayaa ku jira waxaan doonayaa inaan ballantii u oofiyo بسم الله الرحمن الرحيم haddii awooyaasha iyo aabbayaasha ay sheekhyo ahaayeen ama ay culimo ahaayeen dhal awliyaan ahay waxay ku faa'iidaynayso anuu garan maayo maxaa ka faa'iidaysan dhal awliyaan ahay dhal culimaan ahay iyo awliyaday baa fiicnaa iyo muxuu ahaay waxba kuu tari mayso adiga waxaa ku anfacaya waa dhaqankaaga iyo caqiidadaada iyo camalkaaga soo maa tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun taasi ummad tagtay wey waxay shaqaysatay bay leedahay idinkuna waxaad shaqaysataan baad leedihi waxay samaynayeenna laydin weyddiin maayo waa meeshii soomaalidu tidhaahdo walba aabbahay baa geel lahaa anaa dameere labaa dhaanta soo ma aabbahay baa geel lahaa waxba kuu tari mayso laakiin maxaa ku tari anaa dameere le baa kuu dhaanta ama anaa digaag le baa kuu dhaanta waxaagaa wax ku tari soo ma sharafka iyo camalka iyo wanaagga adugu aad kasbato baa wax kuu ah laakiin wixii aabbayaasha iyo awyada ahaan jireen ayagaa la tegay allaahuma salaaxooda iyo wanaaggooda inay sabab u noqoto ilaahay inuu kuga kaagajiyo waa dhici karta oo waxyaalaha ilmuhu ay sababsadaan baa waxaa ka mida salaaxa waalidka wa kaana abuuhumaa saalixan waa dhici kartaa in ilaahay wax kaa soo gaadhsiiyo laakiin wixii ay lahaayeen ayagaa iskale adiga taada la imow oo ishagaaji masalada labaad ee ku saabsan gabadhaad xijaabka u ballanqaaday adiga oon siininna ay dhimatay haddii ayna kaala wareeginoo intay nooleed ayna la wareegin ballanqaadka iyo hibadu waxay ku laasimtaa qabdiga markaad gacanta ka geliso bay laasimaysaa inta ka horraysa hadday cudurtowdo oo ruuxiiba dhinto ballanqaadkaa isaga ah iyo hibada iyadii laazim ah leanna waaba tegay ruuxii aad ugu tala gashay waa tegey adigiina markaa kaama bixin haddaad u sadaqaysood u bixisana khayr iyo barako waah laakiin wax laazim kuguma ah wax laazim kuga ah ma muuqdo inuu yahay wabillahi tawfiiq jazaaka allahu khayran khayr aljazaa gabadhanna waxay ka sheekaynaysaa oo leedahay su-aasheedu waxay ku saabsan tahay bay leedahay odaygayga iyo aniga waxaan isguursanay bay tidhi oday 2 sano ka hor waxaan u dhalay hal cunug dhib badan ayaan isku qabnaa yani waa garan la'ahay su-aal yani soomaaliga yara adag dhib badan ayaan isku qabnaa waa iga maqan yahay imana masruufo inuu ifurana ma uu ogola sheekh maxay diinta ka qabtaa sidaas wey mas'alada oo wadaad iyo masaajid la keeno ma ah laakiin waa mas'alo qaali waay masaajishaa laba kale ah mushkilada ugu badan ee dumarkana kala haystay ka midta wixii waxaa la rabaa inaad kala ogaataan arrintu hadday tahay arrin dad ka dhaxaysa oo laysku haysto ruuxna wax sheeganayo ruux kalena wax ku sheeganayo iyo inay tahay su'aal ruuxa isaga uun khusayso jawaabteeda uu rabo cid kaleetoo hadda ay xidhiidh la leedahayna ayna jirin ruuxa culimmadee caadigaa wuxuu ka jawaabi karaa mas'alo ruuxa khusaysa jawaabteeduna isaga uun ay khusayso laakiin mar hadday masaladu tahay dad bay kaala dhaxaysaa wadaadkaagii baad ishaysaan waxbaad ka tirsanaysaa waxaad ka tirsanaysa waxaa laga yaabaa inuu ogol yahay inuusan ogolayn
meeshan oo kale kaagama jawaabi karo wadaadna kaagama jawaabi karayo laakiin masaa'isha noocaas oo kale waxa la yiraahdaa masaa'ilul khusuumaat baa la yiraahdaa waxa iskale garsoora iskale waa inay garsooro masaladu u tagto ku dhageysto adiga odayga wadaagaad kaagii u raadiyo dhageysto cadayn u raadiyo qaabkii marka ay la noqoto oo markaasi masalada mariyo waa saasi macna fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu baynahuma hakam bay u baahan tahay qadaa bay u baahan tahay halkaas marka la geeyaa khusuumaadka qoysaska laakiin jawaab fudud lagama bixin karayo haddaan hadda ku yiraahdo intaad sheegayso intaan ku rumeeyo aan ku yiraahdo waa wadaad edeb daran isaga tag ama ka danayso ama ka soo fasaqo cadaalad ma soo saas ma laana waxa wadici karta waxa sheegaysa in waxba ka jir soo wadici karta Soomaalidu waxay tiraahdaa muxuu ahay nin dhiig ruux muxuu ahay dhiig ka qubanahay hadduu ku yimaado warka uu sheegaya ka rumaysan ila aad inta dawa marto aad xaqiiqada soo ogaato maxay yeelay mid calooshu ka soo jeedo inuu ka yimid waa dhici karta sooma ruuxu waa muusanaabahaya waa calacalahaya waa kan uu leeyahay waxa dhici karta inuu san xaqiiqada ka run sheegaynin inuu isagu dhaalim yahay waa dhici karaysa in la xaqiijiyo marka u baahanta cidda xaqiijin kartay awoodda iskale waa jiha qadaa'iyya marka arrimaha noocan oo kale marka wadaadada yaan lagu wareerinin hal la geeyo jihooyinka qadaaga ama xakam ha loo bixiyo ehelka dhexdoodu inay xallin karaan ha la isku dayo iyada ka horeysa haddii ehelka dhexdooda laga waayo in xakam laga helo oo arintaas suuroobi weydo marka kadib jihaadka qadaaga ay aadaysaa wabillahi tawfiiq waa gabagabay marayaan su'aalihii waa dhamaynayna waqtigiina waa nagu dhamaaday su'aalahan waa mid kamid ah way soo noqotay oo xajkii ku saabsaneed way ma leeyahay dambi dhaafi karaa sheekha uu ka jawaabay tanna waxay leedahay gabadhani waxaan u malaynayaa su'aasha qaabkay u soo qortay inaysan ahayn laakiin markaan soo koobo waxay leedahay sheekhow Holland safaaradda Holland baan wax ka maraa salaado badan baana dhaafa marka salaadaha ma soo hormarsan karaa waqtiga ka hor saasaan u fahmay su'aasheeda su'aashu haddaan la fahmi karin jawaabtana lama heli karo marka su'aal la fahmi karo gabadha soo qorto ma jirto wax la yiraahdo salaad waqtigeeda laga hormariyo Allahumma ruuxu inuu musaafir yahay ama xaaje adag ay timaado oo markaasi salaadaha la jamcin karo la jamciyo oo sida duurka iyo casarka cishaa iyo maqribka taasina asbaabteeday leedahay safaarad gaala waxay ka xidhan tahay oo aan daba wareegaya salaadaha looma jamciyo waqtigeedana loogama saaro haday su'aashu sidaa tahay way haday si kale tahayna soo saxdo gabadha wabillahi tawfiiq sheekhana su'aalihiintaas ay ku dhan yihiin su'aalahan soo haray ama waraaqahan soo haray waraaqo codsi ah oo sheekh maxamed adi ahaan laga codsanayo inaad u duceyso dad badan oo iska dhibaataysan gabar oranaysa odagii baa iga xanuunsan ilaahay inuu ii caafiyo awlaadana ii xifdiyo iyo dad oranaya quraanka ayaa nagu adag hana loo duceeyo iyo ummadda islaamka guud ahaan sheekhaha noogu duceeyay ku saabsan yihiin intaas baan ku soo qatimaynaa sheekhana falyatafadal mashkuuran الله تبارك وتعالى وحي عن مقلي الله ينوغ انفعه خاتمونا السنة الله ينوغ دلو إلهي خاتمنا هينوها قاتشيو خاتم حمدنا الله ينوغ إلالي وحي دباتا الله ينوغ قاضو وحي شرنا الله ينوغ دفعيو انتي حنو سنة سنة الله عافيو انتي دباتي سنة إلهي دباتا دهك قاضو si guudna ummadda muslimka ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto qulubtooda allah isu dumo kelimadoodana allah kulmiyo maslaxadoodana allah garansiiyo ilaahay tabaaraka wa tacaala cadowgooda ha ka qabto in alla intii shar la rabtana ilaahay tabaaraka wa tacaala sharka dib ha ugu celiyo adduunkooda iyo aakhiradooda wixii maslaxadooda ilaahay ha waafajiyo innagana ilaahay tabaaraka wa tacaala fitanka adduunyada allah inaga xifdiyo innaga iyo awlaadeenna iyo ehelkeennaba allah ina xifdiyo diinta allah inagu sugo allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khayr adduuniya mid aakharaba inuu noo kulmiyo shar adduuniya mid aakharaba ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu naga xifdiyo naga ilaaliyo
hada billahi tawfiiq wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. intaasaan maanta ku ekeenna biidnillahi tabaaraka wa tacaala sheekha muxaadaradii iyo su'aalihii ka dambeeyayba miisaankiisa xasanaadka Allah u geliyo annagana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco midaan oo kalena ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu kulmiyo siduu gurigan ilaahay noogu kulmiyana jannaadkiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu kulmiyo wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.